السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال كلانتي هبون داوديال إدل هانتين با وحاد كسو دواتان برنامج كا عصوب هنانقات كا إيو هرومركا أوه عدد كيسي كوباد سيدي آن هردع با إدين كسو شاقني برنامج كان هنانقات أو هرأي وهان جري برنامج كا بحيي تلفزيون كا جبوتي وحا بلسي إمي كا ونقضي ميد آن ديبو عصريين كسميني أو آن هلكن استيديوغا تين tiga plateauga aan ku sameeyneyno hadaba barnaamijkan ayaa isagu u kala baxaya dhowr qaybood barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka waxa qaybta u horeysa ay tahay waxyaabaha ay sameeyaan warshadaha dalku ama maati Djibouti iyadoo aan ogsoonahay in dalkeena ay jiraan warshado badan oo iyagu wax soo saar leh oo dhinacyo kala duwan ba leh haday noqoto dhinaca cunada dhinaca dhismaha iyo dhinacyo kale ba hadaba qaybta maanta cadadka koobaad ee barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka aan ku soo qaadanayno waxa ay tahay waa warshadaha biyaha sameeya ee dalkeena ka jira iyadoo ogsoonahay in warshado fara badan oo biyaha sameeya ay dalkeena ka jiraan dhinac kalena ay jiraan biyo kale oo dalka dibadiisa ka yimaada qaybta kale ee barnaamijka ayaa iyadu waxa ay tahay qaybta dhinaca horumarka kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena iyo waxyaabaha higsiga horumarka dalka waxa kale oo barnaamijka maanta qayb ka noqoni doonta iyo barnaamijyadeena dambaba chiffre de jour amba aan tirada aan ku soo qaadani doono ayaanba wax ka mid a laamaha dowladda qaybta maanta cadadka koowaad ee barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka aan ku soo qaadanaynana waxa ay tahay sanadkan waxaan ogsoonahay in maalmihii aan soo dhaafnay loo dareeray dugsiyowga waxbarasho ee dalka waxaan soo qaadani doonaa cadadka ardayda galay iyo sidoo kale tirada dugsiyowga waxbarasho ee dalka sanadkan iyo kuwii hore iyo farqiga u dhexeeya iyo waxa kor u kac dhacay bal qaybta hore ee barnaamijka oo iyadu ah qaybta Martin Djibouti amba warshadaha dalka iyo waxyaabaha ay sameeyaan oo aan soo qaadanay qaybta biyaha warshadaha ka soo baxa dalka waxaa sidoo kale halkan istuudiyoga marti noogu noqonaya oo iminkaba nala jooga gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Yuusuf Muuse Dawaale iyo sidoo kale xogeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga mudane Cali Daawud waxaa sidoo kale khadka telefoonka aan kula xidhiidhaynaa mulkiilayaasha amba maareyaasha biyaha ka soo baxa dalka hadday noqoto shirkadda Kubeysh iyo biyaha kale ee ka soo baxa EBU iyo biyaha Tajora iyo Vitalba oo aan maareeyashooda khadka telefoonka kala xidhiidhi doono waxaa sidoo kale telefoonka soo adeegsan kara bulshada reer Djibouti telefoonkaasi shaashada ka muuqda ee arkaysaan ee 24 39 94 oo ah lambarka istuudiyoga Djibouti waxaase aniga cudur daaranaynaa in 30 minute aan dib u dhacnay iyadoo aan ku ballansanayn in shanta iyo barka barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka si toosa u baxo maalinta Jimcaha balse waxaan horta aan ku horeynaynaa qaybta dhinaca qormada oo ah qormo ballaaran oo ka xog warramaysa warshadaha dalka kala duwan ee biyaha soo saara iyo sidoo kale biyaha kale ee dalka dibaddiisa ka yimaada qormadiina la socod wanaagsan jamhuuriyadda Djibouti oo ah dal horumarkeegu dardar ku socdo waxaana qayb ka ah horumarkaasi waaxda dhinaca warshadaynta oo iyadu kaalin door leh kaga jirta kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurkaba iyada oo aan ogsoonahay in waaxda warshadayntu tahay mid keenta fursado badan oo shaqo abuur ah waxaana dalkeena ka jira warshado badan oo iskugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba shirkadahaasi ayaa iyagu u kala baxa sidan waaxda sector premierka ama beeraha xoolaha iyo kalluumaysiga waxa ay tahay 700.7% gudahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay waaxda dhismaha iyo howlaha guud ama sector secondaire waxa ay tahay 14.5% shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo waaxda adeegyada oo ah waaxda ugu muhiimsan oo dhan 4.89% marka gudahaan laga hadlo waaxda gaarka loo leeyahay
ورشدها قابلسن واحدة دسمها وها كميدا ورشدة سميسا سيبركا اي عري اي كوتا لقبالكا على سبيح ايو ورشدة كالي اي سيبركا اي نايل ورشدها يكونا سميا اديجا وها كميدا ورشدة صوصارتا في بلانشكا اي هاوس بيبر ايو ورشدة سميسا باها ورشدها قابلسن صوصاركا عندا اي دالكي نكجرا وها كميدا ورشدة عانها اي كوتا لدودا ايو ورشدة توين غولف اي سميسا باستا مايدا ايو ورشدة سميسا دقيق دا اي نسما ايو ورشدة سميا تماد قصاعة اي كلا تي جي ام ايو مريما بلسي قرمدن وحان سيگارا اسكو دول تاگينا ورشدة سميا بيها اي كويا لدالكينا ايادو اي دالكينا كجران ورشدة بدن او سميا بيها وحاين كاليهين ورشدها سي ورشدة صوصارتا بيو يو ورشدة صوصارتا بيها كريستال يو ورشدة صوصارتا بيها فيتال يو ورشدة صوصارتا بيها تجورا ورشدة يدو صوصار تبيو أيالا ساسي سنتكي لبدي كونيو طمانكي وحاين كتالا قبلكا عرطا غارهان بكا كارانتنف وحاين ورشدة نيكا شقيا لحدن قف يدو اي سيدد بنا شقا اوغا هلين بقلال قف ورشدة نبيو أيا يدو اوديدو تهي إناي صوصار تساعدي لبكون او كرتون او بياء او كرتون كيبا اي كجران لح اغدود او مديبا اي كجرتو هل دبعشان لتر او بيو منيرال وحاين مالتي صوصار تا سيديدي افرتون كون او كرتون او بياء ورشدة سميسا بياها فيتال وعلى أساسي شنية طمانكي فيفري لبدي كونية طدبية طمانكي وحاين كتالا قبل كعرطة غارهان بكا كارانتكاد شغالها كشقية ورشدني صوصار تبياها فيتال أيادن أفرتن قف إيادة أو سيدة بنا أي شقا أغهلين بقلال قف أو رير جبوتية ورشدني ورشدني وحاي أودي دو تهي إن أي صوصار طلبا كون أو كرتون أو بيا ساعدي او ادغ مسيديد يا فرتن كون او كرتون او بيا مالنتي يدو او كرتون كيبا اي كجران لح عقدود او مديبا اي تاي لبا لتر ورشد صوصار تبياها تجورا ايا ورشد او هوريسي اي بياها منيرالكا سميسا اي لغد صدالكا يدو او لهيرجيشي سندكي كو سغال بغولي سيديتكي بلسي اي وحصوصاركا بياها اي ورشدني اي هكاد غشي وقت يوقار وحانا ديبلو سو انبقادي سندكي لبدي كوني سيديدي وحانا ماريا ورشدني سميسا بياها تجورا شركة دا انما جروب ورشدني ايا اوديدو تهي ان اي ساعدي سو سارتو لبا كون او كرتون او بيو منيرال يدا او كدغان ان مالنتي اي سو سارتو 84 كون او كرتون او بيو منيرال يدا او كرتون كيبا اي كجيران 6 عاغدود او ميديبا اي تاي 1.5 لتر وحانا ورشدني كشقية تضباطن قف سيدو كالي وحا سيدد بان شقو اوغا هلي بقلال قف ورير جبوتيا ورشدني سميسا بياها تجورا وحاكالي او اي سميسا بريفورمي لغا سميو عاقدها ايو فركا عاقدها او كدب ويب جيسو ورشدها كالي اي كجر الدالكا اي صوصار بياها منيرالكا شركة دا كويش ايا سميسا بياها منيرالكا اي كريستال وحاين بياها كصوصارتا ايلالكويا لبدا اكتيدا ايا دا او سفيسا بياها سيبدا اوود دا ورشدني سميسا بياها كريستال ايا صوصارتا صدح كون او كرتون ساعدي او كردغان لبيو تضباطن كون او كرتون مالنتي او كرتون كيبا اي كجرتو لح اقدود او بيو منيرال او مدي با اي تاي هل دبعشان لتر او بياه
waxaana ka hawlgalay warshadani Kristal 80 qof waxaana si dadban shaqo uga helay 400 qof reer Djibouti balse waxay warshadahani ku yaala Djibouti ee soo saara biyaha waqti haadirkani qaar kood soo saaraan 3 qaybood oo qayb biyo mineral ah oo u dhigma 300% wax soo saarkooda awooda ay warshadahani leeyihiin iyadoo taas ay sabab u tahay biyaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo oo saameyn weyn ku leh suuqyada iibka biyaha ee Jamhuuriyadda Djibouti tusaale ahaan waxaa dalka soo galay sanadkii 2016kii 2,602 oo biyo mineral ah oo laga keenay dalka dibadiisa sanadkan ku jirno ee 2017 lixdii bilood ee u horeysayna waxaa dalka soo galay 1,687 oo biyo mineral ah oo laga soo dhoofiyay dalka dibadiisa haddaba si aan wax ugu ogaano in farqi uu u dhaxeeyo biyaha lagu sameeyo dalkeena iyo biyaha ka imaada dalka dibadiisa waxaan booqanay shiibaarka cunada iyo acabkaba ee xarunta lana si uu noogu iftiimiyo sida aad arkaysaanba waxaa halkan oo ah qaybta reception-ga shiibaarka ee lana yaala biyaha kala duwan ee ay sameeyaan warshadaha dalku iyo kuwa dibadda laga keeno waxaa laga goyn calaamada iyadu muujinaysa shirkadda biyaha samaysay si biyahan caagadahan ku jira loo geeyo shiibaar haddaba natiijada waxaa nooga warbixiyay madaxa xafiiska shiibaarka ee lana Umar Wais wuxuuna yidhi sida tani waxa Nasir Ahmed ka farsamay qanadiba na soo gaarsiiyay biyo laba nooc oo biyo mid waddanka gudihiisa lagu sameeyo iyo kuwa dibadda laga keenaba ayayna soo gaarsiiyeen marka waxaan jeclaan lahaa inaad eegtid oo dileetid oo maalintii dandankoogii iyo aad ileetid هيا بالخبر والله دي بي واسو كمان يعني راح افرق يوم قدر كاي راح فرق هذا الكري سنجي تماها دابا واخا كو شيغيا ان لبد النوع بي هاي ان كاي دانو اي غو ديب نتيجوين كي ان كسو بخي شي باركا ان اي سغال بوكوليشن وي هي بي ودا كان لوو سمايا سغال بوكوليو تدبا وي هي بي ديبد لاغا كاناي ay marka xeerka adduunka loo eegay shaybaarkii lagu sameeyay ay labadaba qaanunka adduunka uu yaalay kooda uu yaalay ay dabaqayaan labadaba haddii la seego gudahaaneen natiijada moogtahay macdanta ay ku jirtay inay biyaha ma aragtay ay waddanka lagu sameeyay 905 halkan lambar kan qaad la wataay ay 900% dabiici yihiin biyaha dibadda ka yimaaday waa biyo iyo ku lamini galisiyi amba macdanta lamacaaneeyo macdanta loo hagaajiyo lagu biirbiriyay laana waxa yeelay in san soo sheegayba waa dalal iyo ku warshadahoodu ay badan yihiin oo mootay biicada wixii ku dhacayay wax pollution la yiraahay laga nitwayeenayo maaratay laga hagaajinayo laga nadiifinayo dib loo tirtaynayo dib hadan loo macdaminayo weey yeyal waxa jira maaratay u khaasa yah dibadda looga yimaaday ay ganacsadeedu taakeenan u khaasa arurta oo buugno ku soo qoratay waa biyooyin moobtay haddii la eego macdanta ku jirtay iyo waxa ka sameysayeen waa biyo ilmihi loo hagaajiyay oo moobtay koritaankiisii iyo macdanta ku jirtay koritaankiisii iyo la socoto moobtay valerada la hagaajiyayaan macdanta ku jirtay laakiin biyaha qodku iyo wax lagu qorin wax yeelay waa biyo dabiici ah ku waxba ma noqonayaan laba baahna inay dib loo hagaajiyo inay warshadeen kala la mariyo ma baahno waa wax moogtahay halkay maaragtay in biyaha dibadda ka yimaadaayo ka loo hagaajinay macdanta loo baaleerada loo ekilibrinayo tan waa tu iska sameysano moogtahay in tayadu ay fiican tahayba oo tayada in la hagaajiyo wax laga bedelo aanu baahneyn wadaba isku geeyo waxaa muuqata oo maragmadoon ah in haba yaraatee wax farqiya oo dhinaca tayada
ay u dhaxayn biyaha ay sameeyaan warshadaha dalku iyo biyaha laga keeno dibadda iyada oo ayba tahay in biyaha ay sameeyaan warshadaha dalku laga soo saaro arrada dihin ee dalkeena ee ay ku yaaliin ceelasha biyuhu haddaba wadani miyayna ahayn in aad door bidid iibsashada biyaha lagu sameeyo dalkaaga kana qayb qaadatid horumarka iyo shaqo abuurka wadankaaga waa tahay waa qormadaas ballaaran ee iyadu ku xog warramaysa warshadaha kala duwan ee wax soo saarka biyaha dalka oo aan halkan ku soo bandhignay iyo in jamhuuriyadda Jabuuti ay jiraan warshado badan oo iyo ku wax soo saar leh dhinaca cunnada dhinaca dhismaha iyo dhinaca kale ee acabkaba oo warshadahan ay ka mid yihiin warshadda biyo warshadda vital tajora iyo warshadda kale ee cristal haddaba sidii aan hore idinku soo sheegnay waxaa nala jooga istijiyooga oo marti noogu ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti mudane Yuusuf Muuse Dawali habeen wanaagsan Yuusuf habeen wanaagsan oo wacan waad mahadsantihiin sida sharafta leed noo soo dhaweyseen emisiyonga aad maanta bilaabaysiin aad annaka noogu bilowdeen waayna fiican tahaan umaleynayaa inay waddanka wixii ka soo baxaya laga wada hadlo waa tahay waxaana si u yeelatay mudane Yuusuf Muuse Dawali in cadadka koowaad ee barnaamijkan hanaanqaadka iyo horumarka aad marti sharafka koowaad ee ugu horeeya aad noqotid haddaba qormadan aad iminka arkaysay maxaa kaaga soo ifbaxay oo aad isleedahay waad ka aragtay bismillaahi raxmaani raxiim waxa aan iminka indhahayna ku arkaynay sidii ay waddanka uga soo baxaan waxyaalo warshadayntii waddanka ugu baahnayd sharafna waddanka u ah horumarka waddankana wax ka taraya camal la-aantana dhimaya waxay dayla tahay waa wax qurux badan waddankana dan u ah dadkana dan u ah Yuusuf kaftan ahaan biyihii baad uga cabtaa waa kuwa dibadda ka yimaada mise kuwa dalka mise intaba waa uga cabtaa kuwadaad u oran lahayd anu kulli waxaan umalayaa nin waxaa tahay mas-uula si aad tusaale ugu noqotid waxaa cabtaa waa biyaha dalka kuwa dalka waa in la cabo maantana waxaan umalaynayaa kolka dib loogu noqdo tirada biyaha waddanka soo gala iyo biyaha waddanka lagu iibsho inay kuwa waddanka lagu iibsho ka badan yihiin oo taqriiban kolkii la miisaamo ay 80% haddii la sare u dhaafsanayn ay tahay kuwa magaalada lagu sameeyo amba waddanka lagu sameeyo kuwa dibadda ka imanayna ay sii yaraanayaan maxay dee sidaa ku timiday waxay ku timiday qofka warshadda leh amba maalqabeenkii wuxuu ka fikirayaa inuu waxa uu waddanka ka sameynayo warshadahan inuu hirgalaan taana waxay soo dhaweynaysaa inaad dukaan kasta biyaha laga helo ninka ku nool plateauga jooga amba kabelbele jooga hadduu helo dukaanka agtiisa inuu biyaha waddanka lagu iibinayo dee kuwa buyusan waxaana u arkaa iminka waddankana ka muuqata in supermarshiyada waaweyn maahine kuwa dukaanadu iibshaan ay u badan yihiin biyaha waddanka lagu sameeyo balbala haddaad tagtid biyaha baad heli weeca haddaad tagtid biyaha baad heli dikhil haddaad tagtid biyaha baad heli balatoog haddaad joogtidna biyaha baad heli leesh kuwii dee dibadda ka imanayay iyay muqureen baan odhan karnaa waa tahay mudane Yuusuf Muuse Dawali adigu waxaa tahay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti waxa aad bal annaka iyo bulshada reer Jabuuti ee sida tooska ku daawanaysa waxaad warbixin guud naga siisaa wax soo saarka biyaha ee warshadaha ku yaala dalkeenu intiiba ay leeyihiin sidoo kalena biyaha dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo saameyn intee leeg ayaa ay ku leeyihiin suuqada Jabuuti biyaha waddanka laga sameeyo anigii hore u sheegay su-aashaydii hore ku sheegay amba jawaabtaydii hore ku sheegay 80% bay sare u dhaafeen sida ay sare ugu dhaafeenna waa dardarngelinta dadka ka shaqaysanaya warshadaynta ee warshadahaas abuuray iyo dadaal badan sameeyey dukaan kasta amba meel kasta oo wax lagu iibiyo macrad kasta wax lagu iibiyo waxa laga helaa biyaha lagu cabbiyo kuwa Jabuuti lagu sameeyo kuwa dibadda ka imanayana waxay u yimaadaan dadka ajaanibka iyo inta jeebkoogu uu ismaxayo oo iyaku doonaya inay biyaha iibsadaan
waxa de farq u dhaxeeyaan isla oranaya biyaha maanta halka la eego kuwa nahr yaalla ee farq weyn ba u dhaxeeya qiimad ahaan tayahaana waxaan umaleynayaa inay amba barbar joogaan haddii aynan kuweyn inta kan laga soo saaray ceelasha laga soo saaray aynan ka wanaagsanayn kolka sharaf bay u tahay waddanka in sanadadii hore biyo laga meeri jirin waad ogeydeen sagaashanadii wixii ka horeeyey waa kii biyo tajuura jiri jiray biyihii tajuura kolkay joogsadeen waa kii biyuhu inooga iman jiray yeman iyo waddanada carabta gaar ahaan maantana sharaf bay u tahay waddanka inay 4 suuqa gashay iyo 2 soo ifbaxaysa inay hadduu rabbi yidhaaho ay hirgesho taasina waxay u tahay waddanka horumar waa tahay mudane yuusuf muuse dawaali waxaan ogsoonahay in wax soo saarka dhinaca biyaha ee jibuuti uu si aada u hanan qaaday iyadoon ogsoonahay in isku xirkii biyaha ee jibuuti la keenay oo dadka si aada looga xaqabtiray dhinaca biyaha dhinaca kale biyihii wax soo saarayay ee mineraalka iyo warshaduhuna ay tiro bateen ma isleedahay haddii biyahaasi dibadda ka yimaada ee gaar ahaan dalalka reer galbeedka waddanka ugu yimaada haddii la joojiyo way ku filnaanayaan kuwa jibuuti horta joojistu tala maaha nin kastaba wuxuu u yahay mubaax u yahay in uu waxa uu jecel yahay cabo taasi dee waxay sharciga waddanka u yaallay ka mid tahay waxayna u taallaa qofka bini aadanka jeebkiisay u taallaa laakiin waxaa waajiba oo dowladda ku waajiba in kolka warshad waddanka laga abuuro wadada xeer baa u dhigaya adduunyadana way aqoonsan tahay wadanada hore u maray sida maraykanka iyo reer galbeedku kolka ay wax dibadda uga yimaadaan cashuur zaa-iday saaraan si kuwa waddanka ay u hirgalaan amba loo iibsan karo sidaabaa keenaysa inuu qofku kolka uu arko biyaha oo la siinayo 100 faran amba 100 iyo 100 faran kuwa dibaddii haddii cashuur la saaro cashuur zaa-ida la saaro waxay iman karaan 300 faran 300 iyo 100 kolka maxay ka dhigan tahay qofkaasi ma awoodi karayo inuu iibsado biyaha waqti kasta waxay kolkaa ku ajbiraysaa inay warshadahaasi sii jiraan waddankana waxaa uu dana baacmusharkana uu dana dadka warshadaynta sameeyey ilanta waa baacmushar rugta ganacsiga wala hoos yimaadaan annaka dantaheedu waxay tahay waddanku inuu horumar gaadho waddanku inuu taam qaado sidaa uu u gaari lahaa sida waddanada kale ay u soo saaraan wax oo warshadayntu waanaka sheegnay waxay dhimaysaa amal la-aanta waxay dhimaysaa lacagtii adkeedee naga baxaysa dibadda u baxaysa waa tahay mudane yuusuf muuse dawaali haddii aan si kale aan su-aashan u dhigno waxaa muuqata in barnaamijkeenin ay bulshadu la socdaan in adna aad ka dhawaajisay in warshado badan ay dalkeenna ku yaalaan warshadahaasi uu biyo aad u fara badan runaantii soo saara shaqaalo badan ayay shaqaalaysiiyaan dhaqaalaha dalka kor bay u qaadayaan joojinta haddii laga yimaado ma isleedahay waa laga maarmi karayaa biyaha dibadda ka imanaya biyaha dibadda ka imanaya waaniga sheegay waa wax kooban 80% kolka aan ku leeyahay taqriiban waa waqtigan maanta la joogo intii lagu qiyaasay statistic ma dadkana maxaan qoraa kolka la wareysto biyaha maanta waxaan ogahay waxaa kasoo baxaa tajuura waxaa kasoo baxaa 4,000 oo cagadood dharaati 4,000 oo cagadood waxay kasoo baxaan cristal 20,000 waxay kasoo baxaan biyaha biyo vital inta in leeg kolkaa biyahaasi waxay usoo baxayaan dad baa iibsanaya ka dhigantay shicib weyn aa iibsanaya dadka waddanka ku nool baa iibsanaya waxaan weliba ku bogaadinay dadka dibadaha ka yimideen nala nool in ay biyaha iyagana ay wax moodaan ay cabbaan ay qaataan sida ciidanka maraykanka ee waddanka nala degan ciidanka jabaniiska kolkaan de u yeedhna nidhaahno kaalaya bal biyahan arka waxa ay faa'iido leeyihiin iyo waxaad ka sheegi kartiin dee kuwaasiba kuwa maraykanku maanta way cabbaan biyahen ayaan odhan karnaa 2 warshadood yaa imkala leh ilaaqaad biyo ka iibina taasina waxay ku timiday dadaal ay dadkii wax iibinaya warshadaynta lahaa ay la xidhiidheen ciidamada waddanka jooga taabaana keenaysa inaad haddii ay sii dadaalaan inay dibadda u dhoofin karaan qaarkood waa tahay yuusuf
waxa aan wali ku guda jirnaa in waa barnaamijka in mudane Yuusuf Muuse Dawali in barnaamijkan ballaaran intii aan ku guda jirnay duubistiisa iyo diyaaristiisa in waqtiyo badan ayaan in soo marnay si aan dadweynaha iyo bulshada aan uga qabtirno in wax soo saarka dalka in waxa jirta in aan soo marnay meelahaasi farmashiga ee indhaha oo ah dukaamaysiga Djibouti oo aan kula soo kulanay supermarketyada qaarkood in haba yaraatee aan lagu iibin in biyaha dalka ka soo baxa oo aad ka helaysa dhinaca kale in biyaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo ee ha u badnaadaan dalalka reer galbeedka in gabi ahaanba ay yaalaan oo mar aan isku daynay inaan weydiinay yidhaahdeen dukaamada yaryar ee xaafadaha ku yaala lagu iibiya arrintaas maxay ku dhacday anwarkaada ismahayo waxaan ogahay dadka warshadaha leh meelaha wax lagu iibsho ay supermarketyadaasi kamid yihiin amba dukaanada yaryar ay kamid yihiin in ay dhigaan leesh faa'iidada ugu badan maxay tahay faa'iidada ugu badan waa meesha ugu badan kolkaad dhigtid biyo iyaade laga iibsanaya oo dadku ay kasoo doonanayaan kolka laga hadlayo supermarketyada wadanku supermarket aad u badan maleh kuwa waaweyn maleh saddex baan leenahay hadday amba afar baan odhan karaa yaa u waaweyn wadanka anugu dee mid aan ahay baa biyaha dibaduna way yaalaan biyaha magaalada lagu sameeyo ambaris warshadaha lagu sameeyana way waan ka iibsadaa waanaaba caba dee malaha dharaatii adina ku tagteen bay biyo ka dhammaadeene biyaha waxaanse ogahay in dadka baacmishirka ee supermarketyadani ay wejiga hore soo dhigi jireen si ay iyakuba waayiga dambe ugu fikraan si ay kuwaasi kuwan dibadda u bedelaan leesh dadka imanayay waxay danaynayaan waxa u qiimo yar inay iibsadaan ana sababila tahay hadday inanka si kale maxaan ku lahaay malaha dhaataa duubayseen supermarketyaad marteen baad yaad ka heli weydeen waa dhici kartaa hadday taasi jirto adii sheegaysa waan ka xumahay laakiin waxaan ogahay in dadku ay aada maanta isku taxluujinayaan dadka weliba maalqabeenada ee supermarketyadani in ay biyahooga ay maxaan ku lahaay iib geeyaan kuwa warshadaha leh iyo supermarketyada leh kolkaa uma malaynayo inay ka maqnaan karto biyaha ay iyaku sameeyaan inay supermarketyada uga dhigi waayaan kuwa aan supermarketyada oo qaara waa tahay waxaa kale oo aan ogeysiinaynaa in bulshaduna geesteeda khadka telefoonka ay isu adeegsan karaan oo halkan wixii su-aalo iyo talo iyo tusaalo ay hayaan ay soo jiidin karaan iyaka oo soo adeegsanaya lambarka shaashadda ku qoran ee 1234919 waa lambarka studioga TNT-ga weli waxaan gudaha aan ku sii jirnaa uun barnaamijkeena hanaqaadka iyo horumarka oo cadadkiisii koobaad ee barnaamijkan oo marti sharafka koobaad uu inoo yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Yuusuf Muuse Dawali mudane gudoomiye haddii aan su-aalahaana ku sii socono waxaa xusid mudan biyaha dalka dibadiisa laga keeno waaba biyo ka qaalisan biyaha kale ee warshadaha dalku ay soo saaraan sidaan furmada ku arkaynay xarunta lana ayaan tagnay oo ah xarunta Shibaarka waxa xaruntaasi aan bal weydiinay in ay noo kala macnayaan biyahan waxa tay ahaan iyo tamar ahaanba ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee waa la waayey wax ay ku kala duwan yihiin haddaba dadka reer Djiboutiya iyaku iibsanaya biyahaasi qiimahoogu sida aadkaba uga sarreeyo iyaka maxaa talo u duri leh wallaahi horta waxa weeyaan wax kasta waxay ku habboon tahay in siyaasiyan dadka la fahamsiiyo la jeclaysiiyo la baro ambolese loo sameeyo maxaan ku lahaay publicity loo sameeyo dadka inta aanan garanin laakiin maanta alxamdulilah waxaan odhan karaa siyaasadda madaxweynaha ee ah horumarka maxaan ku lahaay khadka telefoonka ayaa lagu jiraa asalaamu calaykum magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam si toosa ayaad khadka telefoonka ugu jirtaa waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee khadka telefoonka soo adeegsada barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka oo cadadkiisii koobaad maanta oo jimcaha uu si toosa uga baxayo horta magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid noo hormaray magacayga waxa weeyaan maxamed ibraahim
waxaan rabaa inaan weydiiyo mas-uulka inala fadhiga haye dib ayaan ugu soo noqon doonaa khadkaasi telefoonka Nasro waa tahay waxa aan ku sii soconaynaa waxaan odhan lahaa siyaasiyan dowladdu waxay jahaysay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu jahayey in warshadayntu ay tahay qaybta ugu horeysa ee horumarka wadanka in lagu gaarsiiya taana dee rugta ganacsigu qaybtiida uu ka qaataa wixii waajibaada ee dowladdu ay ku dhaqaaqdo ambalase qorshaha ay dowladdu ku dhaqaaqdo oo iminka qorshaha 20-30 la yidhaaho vision 2035 warshadayntu way ku jirtaa yuusuf gudoomiye khadka telefoonka ayuu kusoo noqday alo asalaamu calaykum mana maqashaa alaykum asalaam uno gabadh ayaa soo gashay magaca alkeyb ka soo hadlaysaa una tetra baan ka soo hadlayaa haboon baa la yidhaahdaa waad la socotay ayaan u malayaa barnaamijkan hanaqaadka iyo horumarka oo ah cadadkiisii koowaad oo maanta baxaya qormadii barnaamijkan iyo barnaamijkaba maad la socotay haa una barnaamijka aad baan ula socday barnaamijka hanaqaad aad iyo aad baan ugu faraxsannay haddaan nahay shicibkii reer jabuuti waxaan leeyahay barnaamijkan aad buu noo dhiirigelinayaa wadankeena wax ka iibsiga waanan ku faraxsannahay biyaha aynu wadankeenana inaan iibsanoon aad iyo aad u iibsano wadankeena soo saarno dee wallaahi waan ku hambalyeenayaa cadeecadana barnaamijkan taas waa talo aad u diraysid bulshada ayaan u malayaa gabadhaasi ay ahayd Nasrow talo ayay u dirtay bulshada reer Jabuuti iyo in warshadaynta dhinaca biyaha ay sheebku isticmaalaan Muuse Dawali oo isagu ah gudoomiyaha rugta ganacsiga haye Yuusuf waxaad ka hadashay hadeerto su-aashaan dan soo noqdo laanaaga inay ba ayaa dashay baarka inay biyaha wadanka lagu sameeyo amba lagu cabo iyo biyaha dibadda ka imanayay ay isku mid yihiin dee taa anigu scientific meeyo ma garan karo laakiin waxaan si jecelahay inay biyaha hadday sharaf bay u tahay wadanka annagana noo tahay inay biyaha wadanku hadday la janqaadeenba kuwa dibadda ka imanayay oo alxamdulilah baan leenahay waxayna taasusaysaa waxa weeyaan haddii biyahaasi ay biyo la biyahaasi ayna kuwa dibadda aynan wax kaga duwan aynan jirin dee shicib weynu waa kana maqlayay inay biyaha wadanka lagu sameynayay ay siiyaan mudnaanta koowaad oo biyaha wixii nafaqa ah haddii laga helayo sida ay sheegeen raggaashay baarka haddii laga helayo macdanta laga helayo kuwa dibadda iyo kuwa gudaha ay isku mid yihiin dee wax lagu doorsan karayo ma jirto yanulla yuusuf waxaa jirta xarunta lanaa markii aan booqanay in sida ay cadeeyeen nimankaasi khadka telefoonka hayaa waa tahay khadka telefoonka ayaa si toosa loogu jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhawow barnaamijka hanaqaad waa cadadkiisii koowaad waxaa marti sharafku koowaad ah waa yuusuf muuse dawali maxaa aad leedahay ani magacaygu waa jilaan waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Kabsad waxaana dadkeena ka hadlaynaa tiimba caawa laga hadlayaa barnaamijka barnaamijka caawa waxaan isdul taagaynaa cadadka koowaad maad aan Jabuuti waa biyaha dalka gudihiisa warshadaha ku yaala ay sameeyaan ayaan ka hadlaynaa iyo sidoo kale biyaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo waxaana si toosa marti sharafka koowaad ah oo aada fursad u haysataa in aad wixii tala iyo tusaale iyo su-aalaba aad weydiin karto halka caanaha
aan waxa maanta aan ka hadlaynaa waa biyaha weyn waa waxa weeyaan dalka Jibuuti caanihii waxa weeyaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga aan ka hadlayno caanaha insha allah televishinka labaad ee RTD ayaad ka dhagaysa doontaa balkaasi iyo xilliga laysugu imanayo balse maanta wixii fikir iyo tusaale iyo tala aad u dirayso bulshada waa biyaha waa mahadsan tahay naasir waxaan mustafa aan yeelaynaa haddii aan ku sii socono xarunta lana marka aan buuqanay waxaan la soo kulanay in ay shibaar waqtiyo badan qaadanayay ay ku sameeyeen biyaha dalka gudihiisa ka soo baxa iyo sidoo kale biyaha dalka dibaddiisa ee ka yimaadaba waxaa jirta in shuruucda u yaala biyaha marka la eegayo tiyo ahaantooda in labaduba ay u dhammaystiran yihiin oo ay caddeeyeen in labada biyaba ay shuruucda u dhammaystiran shuruucda u taalay xagga compositionyadasha iyo nafaqadaba gebi ay u dhan yihiin haddii ayna u dhanaynna maba soo galeen dalka oo waxa weeye dowladda ayaa ku shaqalay in ilaalinta iyo dhowrista cunada soo galaysa dalka tayadooda iyo ta ka soo baxaysaba waxaa se kaloo jirta oo ay caddeeyeen mas-uuliyiintaasi in biyaha dalka lagu sameeyo goobaha ay ku yaaliin oo goobo run ahaantii aada uga dheer caasimada Jibuuti iyo sidoo kale Jibuuti oo ku taala goob nadiifa oo geeska Africa oo polisio ayna jirin sidaasi daraaddeed waxay sheegeen nafaqada iyo damciga biyaha in ay yihiin biyo run ahaantii aada u wanaagsan halka dhinaca kale bay yidhahdeen biyaha dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo dalalka laga keenay marka la eego polisiogii oo dunida saameyn weyn kule qiiqa warshadaha dalalkaasi oo aada u fara badan qiiqiiba hawada isku sharay roob baa da'ayay bay yidhahdeen biyahaasi polisiooga ayaa dhulka galaya waxa ay ku qasban yihiin warshadaha dalka dibaddiisa ku yaala in ay howl badan ku bixiyaan biyahaasi si loo hagaajin lahaa oo ay dhulka hoosiisan aada u doon iyaka waliba iska eegaya bay yidhahdeen foosaska iyo sidoo kale in ay biyahaasi wax soo gaaraan balse jamhuuriyadda Jibuuti warshadaha ku yaala ayaa iyaku run ahaantii ka badbaaday bay yidhahdeen in dhibaatooyinka intaa leg oo waxa ay macneeyeen in biyahani ay nafaq ahaan iyo tayo ahaanba ay aada u wanaagsan yihiin oo dadaal fara badanna lagu bixin adoo arrintaa maaminsan tahay horta waxaad ogsoon tihiin in wadankeenu warshadaha iminka ay bilaabmaysaa wadankeenu u bilaabmaysaa warshadayntu waxa cimilada adduunyada dhibaato u keenayna waa warshadaha waaweyn ee laga sameeyo dhuxusha ambulance laga sameeyo maxaan ku dhahay waxyaalo kale laga abuuro waa taata keenaysa cimilada inay xumayso waa ta adduunyadu badda maanta ku mashquulsan tahay ay leedahay dib aan looga fiirsado arrinka ta warshadaha annagu aan ka hadlayno waxa weeye waa warshadaha Jibuuti ku yaalay waa warshado wixii waddanka biyo kasoo baxayay lagu caagada lagu ridayo oo la safeynayo hadday safeys u baahan yihiin haddii lagu biirinayo wax kale oo ka dhaba inay cayayaan amba wax ku dhashaan loo sameeyo oo dee waajibka ku ah laboratoriga taana anigu mid aan ahayba waxba kama sheegi karo oo ma ihi scientific ma ihi oo ma odhan karo maxaan ku dhahay dadka siyaanska amba laboratorada ku shuqul leh iyo taa noocayime waatii ninkii noocadii taas waa sharaf bay waddanka u tahay haddii waddanku uu biyo nadiifa oo aan dhibaato qabin laga helo waataan aaminsannahin biyaha waddanka ku cabaynayba taabay kamid tahaan umaleyn laakiin mid baan odhan lahaa laanaaga haddii aad ismaxaysiin laanaaga waxa weeyaan waa hay-ad shaybaadh ah laanaagu de inay noqoto maahin inay isku bedisho maahin wasaaraddii maxaan ku lahay ganacsiga wasaaraddii maxaan ku lahay waxaas inta dambe la arkaa in laanaagu ka baxsan tahay ama dhaafsan tahay wixii loo igmaday oo ahaa inay baadhaan waxay baadhayaan sheegaan ay dhahaan waxaa kolka la baadho dee wixii ay dowladdu qaraar ka qaadanayso dowladda loo dhiibo laakiin inuu laanaagu idhaaho waxaas ma soo gali karo waddanka iyo waxaasi lama iibsan karo isagu waajibkiisa waxa weyaan laboratoire weyaan laboratoireku wuxuu soo saaraa analyskaaba koonaya waxaas uu maxaan ku lahay ma saxsana iminka waxaa ka mid a wixii yeman ka imanayay amba waddankii najaarka ka imanayay ee dad soo dejin jireen baa cimushra inuu laanaagu waraaqad qoro uu idhaaho ma iman karayaanoo waddanka ma soo galayaan taasi de shaqadiisa maahin baan anagu leenahay haddii aan nahay dadkii baacimushirka
هادان محنكر هاي إن أنا كنا كبحين محنكر هاي موضوع إن كبحين تحس دي دولة أطلع إن دي بلوغ لامو أول أوجادو هدي جرتو يا هدي جرين أنا كنا نو جرتاي قرشيال أي جرا يا نمرايا إن وان ويلا إن هيدا سي إن لانا أي كشقيسو إن مدلو كدومي إن أنا وحنا كمدها حلبانة دي أنسية حير كي لانا قالوا أبو رجوع أنسيني على أبو أنسيني مدلو كدومي أنا وأنا أنا كبحين موضوع إن مانتا أعمال إن جيبوتي إن وحاي تهي الموضوع يا بدن وتلفزيون كجيبوتي كبحة أيام كسو قادم دونا أرن تاسي هدي جدي يسوي تلو يدليل با خد كتلفون كي يلبجر الناس إن ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم إن halkii halkaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga horta noo hor marayno wana waxa ka soo hadlaya eero ma ka soo hadlaya en haye magacaaga magacayga Firdusa la yiraahdaa uno en Firdusa barnaamijkan waa daawanaysay hanaqadka oo cadadkiisii koobaad oo maanta aan ku soo qaadanay waxyaabaha Djibouti lagu sameeyo gaar ahaan en biyaha en sidoo kale qormadii halkan martay en gudoomiyaha rugta ganacsiga en mudane Yusuf Muuse ayaa sidoo kale nala jooga en maxaa talo iyo tusaale halkan aad ka soo direysa horta waxaan doonayaa su'aal inaan weydiiyo maanta en Yusuf Muuse Yusuf Dawali gudoomiyaha rugta ganacsiga waxa kan deja biyaha marka laga sheekeynayo afarta shirkadood ee biyaha jira Djibouti ay waxaan doonayaa ogaadada maanta en tant que pour les mamans qui veulent donner du lait de l'eau à leur enfant de waxa loo doorto par exemple kaga Evian et Volvic ya quoi waxa loo doorto étiquette ya figuré ça qui mentionne qui convient que c'est l'alimentation des nourrissons marka afatan biye Djibouti may mal bébé mal sinkara en هيدا شيء بارك يا تربيها سي بيها دي بدك إيمان أي بيها جودها لغوص ميني واسكوميت وح بيرات أكو كل دويهين مجرتو إن قفك شخص جينا سينو سؤال شيء سويدي يوم ماشي تلا وح عند أنا كسر علنا لها يدنا كسر علنا ورنا لها أناليز كي بيها إيفين عقبات ما هسيسد أما أناليز كي بيها دي بدك إيمان دانا كورن مجابين متبع in aad qaadido analyse ka Djibouti ku weyn lagu sameeyo aad sida inuu nimadu ay soo tasweereen aad garab dhigtid kulka de wad ku niyad samaan oo aan waxay la tahay hadii dadkii ku shaqo lahaa ama mas'uuliyiinta ahaa ama laboratoorkaasi u xil saarna ay ilaahin biyahaasi waa biyo la dhigmay kuwii dibadda ka imanay inaad aamintid hadii aad niyadaad u sameeyeen inaad tagtid oo tiraadid biyahan iyo biyahan bal ii qiyaas oo wixii ay ku kala duwan yihiin ii sheega taadis ninka biologistiga aanba dadka baari karaya biyaha ayaa kuu sheegi karay laakiin dadka biyaha cabay waxay maanta ugu badan yihiin kolka la eego boqolkiiba sagaashan dadka reer Djibouti biyohan wadanka ka baxay iyo cabaan inaan de wadankeena aamino anagu aaminsan waa inaan xaqiiqdeena helno on laboratoriyadaas analiisada ay sameeyaan ay la tusaano ilaahan waxaas ciyaalka ma la siin karaa mise lama siin karo haddii de taas shaki kaga jiro iyada gabadhaas waxaan leeyahay ragga walaalihiina ka shaki bixiyaan ilaanaag waan waajibaadkoodii in shaqadoodii way tahay wixii loo igmadeena waxa weeyaan waxaan u maleynayaa inay haystaan wixii reactif lagu eegayo oo dhan sidaad idinku soo badheer aan baad soo tasbirteen een mudane gudoomiye een su'aal kale ayaa halkaas ka soo baxday een horta een maaha barnaamijkeenu mid aan si gaar ah aan u beegsanayno cid aan gaar ah cid gaar ah balse waxa ay tahay een iyada oo dunidaba wax la soo dajiyo dalkuna uu wax sameeyo een sida hore uu su'aashaasi uu Nasir ku soo wadiyay waxa ay ku xiran tahay in iibsiga biyaha ee warshadahani kolka ay dad reer Djibouti ay ibsadaan in warshadii wax soo saarkay guubeerayo war soo saarkii hadduu biiro in shaqaalihii ay biirayaan oo dad reer Djibouti iyagu ay shaqo ay ka helayaan muhiimaddu ugu weyn waa intaas
وفيانته تاسي وقت الله فديبا وطن كول هذا المنطقة ورشدين تو محي ودن كأي وأفريقيا محي ودن هذا الدنيا كنا أفريقيا جارهان محي فائدة وتحي جيبوتي إن ورشدي ضبكي أي ورشدة ودقاقان وسواش مشتال سواش عسنوني كجواب كل السياسة يلوغو جنگوي و 2035 فيزيون 2035 بك قرنتاي ان ورشدين تو اي بقولكي بالبا بيرسنت الى 7% اي غادو لباتن ما خن 2035 مدلو كدوميه ان حبكه التليفون كا ايا ستوسا لو جرا السلام عليكم يا ركان كسوملي سي ماغا السلام عليكم ماغاي هو عبد القادر علي عبد الله ان وات هاي برنامج كهنقاد ان ما عاد ما انت كي قيب غانيسا واخا كي قيب غادن يا ولا لودنا سيتي برنامج شان فرسلان ويان وان كو همبلينيا waata waxaan salaamayaa marka hore gudoomiyaha suuqta ganacsiga dana yusuf sawale iyo idaawan salaamayaa su'aasha weydiinaya hawayaan in barnaamijka biyo kale waxa jira wadanka oo la yiraahdo xareedda biyaha la yiraahdo ama biyaha hamaha way ku jira laba marka biyaha saa weydiin lahaa tado maalgi shibaarka iyo dad badan baa yiraahda kadi xanuunba laga qaadaa waxbay leeyihiin biyaha wanaagsan laga sheegtaa maana salaala waxaan umaleynayaa intii warshadahan ay ilaan dhaqaaqin ambulance loo hirgelin biyahaas waxay ahaayeen biyaha ugu iib badan oo kolkala biyahaas waa la sifeyn jiray oo wax laga saari jiray wixii milixa waxaa loo isticmaali jiray dadku badi waxay isticmaali jireen xaafadaha bonbonna dhigan jireen oo lagu cabbi jiray sida xareed oo kale iyo zamzam iyo kuwo badan baa jiray haydo caynkaaya oo ilaa imikadan socda waxaan umaleynayaa dadku waxay imika su-aasheen waxay ahayd waxaan ka hadalnay kuwa caagadaha ku jiray ee la cabeeyey kuwa la cabeeyey uma malaynayo inay wax sidaa iminka walaalkiini noo sheegayo dee wax dhibaato oo aan ogahay midaan ahayba mana xaqiijin karo oo ma odhan karo siyaanskatitaxaqaa waxaad gelinaysa un baa laga hadlaya anugu waxaan garanayaa se biyahaas intayna kuwan caagadihi bilaamin inaa kuwa la cabi jiray waa tahay mudane yuusuf muuse dawaaley su-aalo badan ayaa kusoo noqnoqonaya adigu waxaa tahay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee jibuuti warshadaha dalka kasoo baxeen maanta ka hadlayno ganacsiga ay soo saaraan adiga ayaa ganacsatada oo dhan gudoomiye ayaa tahay waa lagu doortay si dimuqraadiyada ayaa lagu doortay ood kusoo baxday kahor maanta barnaamijkan aan kugu yeenay maahine ma isku ma jiraan horay mashruuc aad ku dhaqaaqday oo ah in aad soo hubiso waxyaabaha dalka jamhuuriyadda jibuuti laga soo saaro iyo xarunta shibaarka ee laanaha in si aad dadweynaha aad halkan uga caddaynayso inay yihiin wax gebi ahaanba jiwda ay wanaagsan tahay horta waxa weeyaan waajibkaygu waxa weeyaan inaan wixii waddanka ka soo baxaa amba dadka baacimushirka ee waddanka dibadda wax uga keenay in ay helaan wax tayo leh amba cunto tayo leh amba biyo tayo leh amba wixii la cunayo o dhan taasi de waxay keenaysaa in dadka baacmishirku kolka ay wax sheegtaan amba wax sheegayaan ay yidhaahaan wixii dhibaato ee jirtana way noo sheegaan wixii saxsanna way noo sheegaan waxay yidhahaan waxaas xaggaas way saxsan tahay dadka warshadiinta iminka bilaabay ee walaalihiin anugu amidaan ahayba aan hambalyeynayo qofka warshadu dhaqaaqay waa qof maaliyadiisii gashay waqtigiisii gashay lacagtiisii gashay aaminay waddankii oo wax ku biirsaday waddankiina dad shaqaala ah uga abuuray ta ugu weyn ee muhiimadda ee dowladdu inay annaka nagala qabato waxa weeyaan farsamada dadka farsamada gacanta formation professionnel taana waan ku dhaqaaqnay annakii iyo wasaaradda tacliintu oo mustafe maxaan ku dhahay wasiirka mustafe dadaal badan buu iyuu wadaa isagoo inkastuu ahaa gudoomiyihii farsamada gacanta ee hore intuu wasaaradda qaban sharafna waxay u tahay maanta waddanka inuu nin walaalkay oo wasaaradda maxaan ku dhahay maanta aan isla amba qaadno mashaariicda ah farsamada gacanta sideen uga dhignaa tii mudnaanta koobaad aan siinayna leesha waddankeenu ma noqon karo waddan dadkao dhan ay wala shaqo tagaan xafiisyo ma wala noqon doono waddan ay dadku askar wala noqdaan waddanku wuxuu baahan yahay inaa shaqooyin laga abuuro dadka warshadaha ku dhaqaaqay ee walaalaheena ee aaminay waddankoogii ee isa siiyey waqtigoogii ee lacagtoodii siiyeyna hambalyaan leenaa anaku mid aan ahayba
ان خدك تليفونك سي توسا وحا اوو جير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ناصر. ان مغاغا iyo ان meesha aad ka soo hadlaysaa. waxaan ka soo hadlayaa magaalada madaxda. magacaygu waa maxamed dalciige, director general society d'industry et de commerce oo magac dheer sodicom. dadkuna u yaqaaniin biicarta. waa tahay sida aad la socotid ba maxamed, waxaad nigu imanay idinka iyo warshadaha kale ee dalka ka jira ee biyaha soo saara oo aan maanta barnaamijkeenan hanaqaad aan cadadkiisa koobaad aan ku soo qaadanay barnaamijkaasi ee qormadaasi aad ka quruxda badnayd ee cadaynaysay wax soo saarka aad soo saartaan iyo waxa uu yahay. haddaba wax soo saarka aad idinku soo saartaan iyo awoodda warshadihiinu inteeba ay leegtahay. horta waad mahadsan tahay naasir, inta aan ku gelin halka, horta mahadnaqan isoo celiyo sida quruxda badan leen noogu timaadeen iyo programka hanaqaad ee faa'iidadiisa uu leeyahay aqoon korsiinta uu laga heli karo. horta waad ku mahadsan tihiin. hanaqku macnaya intaan warshada intay soo saari kartay awooddeeda aan ku gelin, warshadayada waxay ku taalaa gobolka Carta, Beka Karantineef distriga Carta ku taalaa, waxayna samaysaa laba nooc oo caagadaha, laba nooc oo biyo ah, biyo yaryar iyo biyo waaweyn. marka taweyni waa litre iyo badh, tayarna waa 600 oo mililitr. anigu imika haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, wax soo saarkayagu saacaddii waa 2000 oo kartoon weeye. haddii awoodda warshadda la eegana waxa weeyaan 840 oo kartoon ayay soo saari karaysaa. waa tahay waxa aad tilmaamtay in awoodda warshadiin way aad uga fog tahay wax soo saarkiina. maxa ay tahay sababta aad u soo saartaan intaasi idinka oo warshadda intaa leeg haysta? waxa weeyaan nasiib daro ma gaadhno awooddeeda 100%. annagoo maxaan ku idhaahday shaqaynayn 24 saacadood oo anba shaqayna 8 saacadood shiftiga, anba labada shifti shaqayno 16 saacadood. waxaan ku dadaalnaa inaan baahida taagan ee suuqa inaan ka jawaabno. marka waxaan awoodda intaa leeg noo soo saari laanahay waxa weeyaan suuqiida ay biyihii biyo kala soo gala oo dibadda ka yimaada, oo maxaan ku idhaahday in reer Jabuutiya ay ka jecel yihiin midhaha waddanka ka soo baxaya. sidaa daraaddeed ayaan maxaan ku idhaahday awoodda intii aan suuqa naga galaysa umaanna ku soo saarnaa. waxaa jirta maxamed, adigu waxa aad tahay sida aad tilmaamtay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marayaasha warshadda DU. waxaa halkan aan ku weydiinay haddii aad barnaamijka la socotid mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga, in ay jirto supermarshada iyako indhaha u ah dukaamaysiga caasimadda Jabuuti, taasi oo ay yimaadaan dadka ajaanibka in aanan laga helin wax soo saarkaad idinku soo saartaan idinku ah waxyihii idinku warshadaynta ee dalka ee biyaha soo saarayay, maxaa ay arrintaasi aad uga leedahay? arrintaasi horta waa nasiib darro sidaan imika kuu sheegayay. dee supermarshiyadii haddii qofkii lahaa uu ibaabka iska xidho oo biyo kale oo dibadda uu ka keeno soo sharaxo, marka adigiina uu ilbaabkii ku diido, marka dee waa nasiib darro. waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa imika waa biyo yaad ka hadlaysaa soo maaha? waa tahay supermarshada dad kalena waad garanaysaa oo Jabuuti 4 baa ku yaalla, kuwa ugu waaweyna kolka laga hadlo supermarshe.
in warshada maxaan qulahay warshadaha kuwa lugalamadka ee biyaha barkood way leeyihiin supermarche soomaa way leeyihiin ande ma oran karnaa maxaan qulahay biyo lama dhigo kuwana biyo lama dhigo oo maxaan qulahay ninka sabada produigiisi buu hormarinayaa maxaan ku yidhaahdaa waa run oo annakii dee waan tagna qaaran weydiisana xitaa baa jirta oo iyaku biyahooda way dhigaan qaarkood imakasida nimankaa ka hadlayna ka kaadiina oo kale biyaha waddanka waa laga helaa laakiin maala cusmaan dee foodun baa laga helaa arrinka aad iminkana baraysid anigu waxaan ogahay biyaha kolka la iibsanayo haddii de biyo afartaa biyeen soo sheegnay iyo kuwii ka baxay iminka aan khadka ka baxay insha allahu tacaala rajeynayna inay kusoo laabanayo iljanno waxaan ku arki jirnay meelo qaarkood oo supermarshiyada haddii aan qayb qaadano ma oran karayo kulli baa laga wala helaa laakiin warshadinaa laga helo supermarshiyadataa ina ansixina haboon ta kalena maxamed o waxa weyaan waxaa nin kastaba mas-uuliyaddiisu qaadanaya inaan shir iskugu nimaadno oodna soo ogeysiisiin waa kolkii ugu horreeyad bartid ood iga tiraahdid warshadeeda dadka supermarshiyada lii ma qaataan oo xorbay maxaan ku dhahaa yay yihiin inay noo diidaan ma taallo haddii biyaha dibadda ay ka imanayaan iyo biyaha jabuuti lagu sameynayana waa ka deeshay baadh la sameeyey biyaha la sheegay tayada ay leeyihiin midse waa iga dardaaran oo waxa weeyaan haddii ay taasi jirto inaadna soo hordhigtiin ood noo keentiin lontarugta ganacsigu waa aqalkii dadka baycmishalka ay ku wala kulmayeen aan ku wala sheekaysanayn haddaan televisionka maanta kaa maqlo biyaha dadka maxaan ku dhahay supermarshada ma dhigaan maanta waa nasiib darra maaha maxamedow nabiyon si fiican maa isku garanaynaayo walaal ilaahay waa nahay walaal waa nahay waa xaqiiqi badan oo dhigta way jirtaa in badan oo dhigina way jirtaa kuwa waaweyn waaba laba iyo saddex waxaan leenahay wax siyaasi badan ma mili waa afarta ugu waaweyn afarta ugu waaweyn ha afarta ugu waaweyn de nasiib daro badi lagama helo dee walaal anugu mid kale hataan ku farayaa waxa weeyaan haddii laga helin oo biyihiina laga hor joogsado albaabka loo joogsaday aniga waxaa maxaan ku dhahay mas-uuliyad haddii aan inaan isku kiin soo dhaweeyo oo waxa ay ku diidan yihiin aan weydiino oon shir gaara ka yeelano taana maxaan ku dhahay maanta igu horeysa inay warshadiinu ay tiraahdo dadka supermarshiyada leh biyahayga ma dhigaanna haddii aan horey igu soo sheegi lahaydeen kolleyba waxbaan iska weydiin lahayno nin kasta waa baacmishar oo dantiisu ilaashanayahay laakiin danta tiinini iyo tabaacmishar kaleba waan isku tolaynaa waajibka ah inaan isku kiin soo dhaweyno haddii ay wax ay jiraan aada isku fahm isfaham ay isfaham lahaan inta jirto waa tahay maxamed haddii aan ku sii socno adiga oo ah mid ka mid a marayaasha warshadaha dalka ku yaala ee biyaha soo saara arrintaasi waa u joogaa guddoomiyaha rugta ganacsigu waa aad ka bogsatay ayaan u malayn oo biyahaagu supermarshe kasta oo dalka ku yaala waa laga hekari karaa haddaba haddii aan usoo noqono arrinta qusaysa warshadihiina aniga oo nikala saarin idinku awood ma u leedihiin in aad gaadhsiisaan biyaha aad soo saartaan dalka oo dhan sidoo kalena ma ku tala jirtaan inaad u dhoofisaan dalalka degmada waan gaadhsiin karnaa awood makiinadaha iyagu way u leeyihiin anakoon maahina xitaa inta warshadood ay ku taalo waddanka awood way u leeyihiin inay gaadhaan ay gaadhsiiyaan ay kaartoomiyaan suuqa waddanka ayna u dhoofin karaan marka dambe dibadaha horta marka inta aad soo dhambaysatid hoostaada ayaa halka kale loo tallaabsadaa anutaa wax mudda ku odhan lahaa haddii adiga asmaxaysiin waxaan ku odhan lahaa suuqa jabuuti kolka la eego dadku kolka ay wax iibinayaan suuqeena jabuuti mas weyna dadkuna jabuuti waxay u daneeyaan waxa weeyaan waddannada aan dhabarka ku hayno sida etoobiya oo kale 100 milyan oo qof baa ku nool waxaa laakiin nasiib daraa maanta iyakuna inay warshado biyahaya ay ka sameeyaan gobolka noogu dhowe ee dir rabe iyo agaarihiisa
وضبطين بيها إمك النواجع إما نيجي وضن كايتو بيا وحتوس واقين نيجي مع دوا بيا معن يكون بيها وي محن قراهاي ورشدين بوصل مستنو يكون سياسة عن مدحوين إسماعيل مرجل وكوه جاميني ورشدين تي يكون قرقاقين هدي ما طلبوا ما ولا هذا الشيء هدي يتوبي أي بيها هيسن وح ورشدة أو شيء يا شيفت صدح قربان حاجة صدح قرب نقول له هيدبان لبا قرص منه ومحمد ليه دي صدح ما هنا وحن نقول له هنا ورشد كلا سوكر اللي جهندين سوق سوقا ما أنت كجبوتي كون وهلها تانا لذلك وح وبعند هاي إن بيها ودن كنا كدو في إن ودن هذا كمزاجا تتابعها هدول ترى كل يكهل دونا وحكى لي دون علي داود او دي سغو مخنكرا هاي كوميزا تخصصي لكن ميد بانكورن انا ميد كورن حوين وحان كسونا اون هيسنا ان ودنده كوب 20 كا ودنه كوميزا اي عشر داف اسكو سميان سي وحا لو سميه جيبوتي اي اوتي كارتو ايتوبيا اي ام بيتوبيا وحاي سميس اوتي كارتو مصر ام بمصر اوتي كارتو اي اوتي كارتو مخنكرا ساوث افريكا تابا كينيسا ان بس دافسدو سوق مخان قرا خور لا سميستو تاسنا وانا نقص طريق اي كو جوجنا جيبوتينا waxay kamid tahay wadanadii asaaska komisaaga qayb galay dantiinayna tahay inay dadku xagan wax ku sameeyaan ay ashuur dhaaf ugu tii karaan wadanada jaarkeena sida Ethiopia kale Ethiopia imika biya ka soo baxay xagan noogu imanay ashuurtu inay ashuur ka qaadaan iyo kala ma garanayo odayta Ilaahay ayaga garanay leesh biyahaasi maba arag wari biya xaga ka imaada oo xagan noogu imaada laakiin biya xagan ka tagay handi ay Ethiopia gashin idhaan ashuur badan ambolse faakiyad badan baa hor imanaya xisaabaad badan baa hor imanaya taabana keenay qofku inuu suuqa Djibouti ku koobnaado yaanu maleen hadda waa tahay in maxamed hadii aad si toos ah ii maqlayso in adiga iyo mulkiilayaasha kale ama maarayaasha kale ee warshadaha ee biyaha sameeyay ee dalkeena ku yaala in waxa intii aan ku jirnay barnaamijkan diyaaristiisa in cabashooyin ayaad soo jeediseen iyo sidoo kale codsi waxa aad tilmaantay ee managu celin karta in biyaha iyagu in yimaada sida bila cashuurta aad sheegaysay inay ku soo galaan iyada oo isjiidada ee dalka soo gala in ay isticmaalaan iyagoo la wadaagina taa lagu nahay waxaan weydiisanay in midaha biyaha un maahina midaha wadanka ka soo baxa in la daafaco oo maxaan ku ilaahday la qanacsiiyo waxa alaabtan kale ee dibadda ka imanaysa sidii cashuur loogu biirin lahaa iyo sidii kale ay dawladdu ay garanayso iyadu ay u daafici lahayd horey ugu soo qaadi lahayd warshadayntan maxaan ku idhaahday midhahan ka soo baxa biyaha noqotaya iyo ku kala noqotaya ta kale waxaan weydiisanaynaa oo kale shicibka reer Djibouti muwaadiniinta inay door bidaan midhaha wadanka made in Djibouti in la dhiirin geliyo warshadaha shaqaynaya oo firfircooni la tuso sida ay u hirgeli lahaayeen ay maxaanku dhahay tallaabada halka ay maanta joogaan sida Yuusuf sheegayo halka ay maanta joogaan ay uga sii tallaabsan lahaayeen oo warshad kalaba la agdhigi karaa uu leeyahay waka run ahaantii aad iyo ayaad uma aad bad umaadsan tahay mid baa ku dari lahaa oon dowladda aan ku weydiisan lahayn waa tahay waxaan ku nalaa gobol kooranku soo marin in maxaan ku idhaahday kooranka loo soo dhaweeyo oo faa'iido aan ka heli karno agtayadu maraa aw maxaan ku dhahday qiimada ka jaban imika shidaal baan isticmaalnaa oo gurbiyaan isticmaalnaa sidii kooraanka ay noogu fududayn lahayd helisteeda ay dowladdu intaaban iyadna weydiisanayna aad iyo aad baad umaadsan tahay maxamed oo ka tirsan maareeyaasha shirkadda biyaha soo saarta ee biyo een waa tahay hadii Mustafa waxaan u dhaafaynaa Yusuf inuu adoo iga raali tahay Mustafa don waxa weeyeen tan biyo tanu ka hadlayo kooranka
taa koraankii in la isweydiiyo oo warshadayntu ay yeelato koraan khafiifa amba qiimadiisu macquul ay tahay xagga warshadaynta, hadduu wadanku uu helo ambules ay helaan shirkadaha kuwan warshadaynta sameynaya maanta ku dhaqaaqay dadka biyaha sameeyey ambulese, caanaha sameeyey amba baastada sameeyey ambulese, timantimka sameeya, hadday helaan qiimad koraan oo munaasaba, waxaan u malaynayaa kuwo kalaa kaga dayin lahaa. Laakiin xaggaa koraanka in loo laamo oo dowladdu u laamato waa waxyaalaha aan ku andacoono, aan ku weydiisano ambulance, aan ku ka codsano dowladda inay u dhab yareyso dadka warshadaynta ku dhaqaaqay inuu koraankoogu khafiif noqdo. Danta dalka ku jirta wixii dibadda laga keenay sidaa uu maxamed sheegay, haddii xagga lagu sameeyo lacag lacagta culus ee naga baxaysa dollar ku baxaysa ama euro ku baxaysa wadanka gudihiisa ku hadhay, allahuma salli ala maxamed. Tan kale ee maxaan ku dhahay dadkana camal la-aanta iyo wax ka tari kale sababaan odhan lahaa anoo kaa dhexgalay iga raallaho. Waxa ay tahay Yuusuf Muuse Dawaali, waxa jirta ugu dambeyn adiga oo tala iyo codsi diraya in markii aan ku guda jirnay barnaamijkaasi duubitaanka waxa aan la soo qoranay oo haddii aan du joogsano dosiyega maanta oo ah biyaha, in sida amika waxaad carabka ku dhifatay in ay adag tahay in biyo dalka Jabuuti lagu sameeyey in ay galaan Itoobiya oo cashuur iyo waxyaaba badan la saarayo. Waxaan la soo kulanay in biyo ka yimaada dalka Itoobiya in ay kusoo galaan cashuur dalka Jabuuti oo aad Bikaduus ku arkayso biyo aad u fara badan oo dalka Itoobiya lagu sameeyey. Markii aan raacnayna waxa aan aragnay in biyahaasi ay sabab u tahay isjiid walba inuu yidhaahdo afar kartoon ayaan cabayaa, tira intaa leeg oo tan ah ama volume weyna in uu yimaado suuqa Bikaduus oo aan aragnay in suuqa Bikaduus ay adag tahay in ay galaan biyo dalka lagu sameeyey. Arrintaasi adigu sidee bay kula muuqataa? Way fulxuntahay, waxaan odhan karaa waa arrin aad u xun weyn. Wadankeenana waxay dhimaysaa dadkii dee niyadda u hayay inay warshadintan sameeyaan baa yaa qalbiyey iyo qalbiyo u dhaadhacaya oo waxaan ku tilmaami karnaa dee waxaan odhan karnaa waa dembi wadanka laga galay. Wadanku xeerar buu leeyahay, xeerarka ina loo hogaansamo oo ka dibadda nooga yimaada ee martida noo ah iyo ka wadanka ku nool ee wadaniguba ay si midaati u xaq dhowraa wadanka yaa haboon baanan u malaynaya. Tan iminka aad leedahay Bikaduus baan ka aragnay dee inay wasaaradda miisaaniyadda weliba qaybta diwaanku ay maxaan ku dhahay ganaaxdo dadkaasi sharciga la tigsado oo la geeyo maxaan ku dhahay meelihii ay dowladdu ay ku ganaaxaysay sida tribunaalada la mariyo, anu waxay la tahay way ku habboontahay. Ugu dambeyntii waxaa jira bandhig carweed aad qabsoomi doona 3-7 December ee nagu soo eedan. Bandhig carweedkaasi maxaa uu yahay, maxaa soo ku yimid bandhig carweedkaasi? Waa tuu oo fikrad ka timiday in 110 guuraha chambre de commerceku wuxuu ku buuxaa December 15-kii. Waxaan idhi ka hor inaan sameyno wax wadanka wax aya u leh inaan sameyno, taabaana keentay inay carwadaasi sida iminka aad sheegaysiin biyahan aynan garanayn dadka Itoobiya, aynan garanayn dadka Soomaaliya, amba ay garanayn dadka Kenya inay ku arkaan xaggan ku cabaan, ay barkood dalbadaan inay biyaheena iibsadaan, caanaheena iibsadaan, wixii wadanka kasoo baxay warshadeena ay maxaan ku lahaa daneeyaan. Carwaduna waxa weyn waa dhoolatus. Dhoolatuskan waxaa lagu sameeyaa dadka dibadda kaaga imanaya la tusaa waxaad wadankaaga ku sameynaysid. Kuwa wadanka dibaddiisa ku nooleed iyakuna wax soo waridi waxay dhoolatus ku sameeyaan kuwa sida dibadda uga imanaya Itoobiya, wadanada jaarkeenna, iyo oranaya waxaabaan annakuna dibadda ka keenay hal isla arko. Taa weyaan carwadu. Carwada ulma ahina shir waxaa jira lagaga hadli doono oo barbar socda carwadaas, oo shirkaas waxaa laga hadlay sidee loo habeeyaa dhaqaalaha wadanku oo Jabuuti u noqota albaabkii wadanka maxaan ku lahaa wadankii looga soo gelayay 400 milyan ee Comesaga ku nool, integration commerce et integration regional. Shirkaasina waa shir muhiimad gaar leh, waana ku mahadelina madaxweynaha na taageeray nagu taageeray inaan maxaan ku lahaa ku dhaqaaqno arintaas iyo dowladdiisa maxaan ku lahaa iyo shicib weynaha oon jecelnahay inay nagala qayb qaataan, iyo warshadaynta oo tusaysa dadka dibadda ku nool
iyo dadka wadanka ku nool inay biyaheenni iyo waxa warshadeen wadanka lagu sameeyay ay dowladu sameyn karaan arwaduna saabay macneeyagu tahay waa nimaasantii boqolkii boqol een run ahaan aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane yuusuf muuse dawaari adigoo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti sida aad waqtigaaga noo siisay een aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa een waa tahay daawadayaal qaybta u horeysa ee barnaamijkeena hanaanqaadka iyo horumarka unbaan weli aan ku sii guda jirnaa een iyada oo halkan qaybtii ugu horeysay uu martay sharafka koowaad inoo ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti yuusuf muuse dawaali sidoo kale dad fara badan ayaa iyagu khadka telefoonka soo adeegsaday oo halkan su-aalo ku weydiiyey waxa kale oo aan la xiriirnay mid ka mid a maareeyaasha shirkadda soo saarta biyo haddaba waxa anaka oo weli qaybtii u horreysa uun ku jirnaa waxa aan u yeeli doonaa kadib qormadii aan hadda yar aad la socoteen ayaan idinku celini doonaa kadibna waxaan u yeeli doonaa xogeeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga mudane cali daawud bal horta waxaan ku celinaynaa qormadii ee la socod wanaagsan mar kale jamhuuriyadda jabuuti oo ah dal horumarkeegu dardar ku socdo waxaana qayb ka ah horumarkaasi waaxda dhinaca warshadaynta oo iyadu kaalin door leh kaga jirta kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurkaba iyada oo aan ogsoon nahay in waaxda warshadayntu tahay mid keenta fursado badan oo shaqo abuur ah waxaana dalkeenna ka jira warshado badan oo iskugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba shirkadahaasi ayaa iyagu u kala baxa sidan waaxda sector premierka ama beeraha xoolaha iyo kallumaysiga waxa ay tahay boqolkiiba ibir dhibic toddoba gudahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay waaxda dhismaha iyo howlaha guud ama sector secondaire waxa ay tahay boqolkiiba afar iyo toban dhibic shan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo waaxda adeegyada oo ah waaxda ugu muhiimsan oo dhan boqolkiiba afar iyo siddeetan dhibic sagaal marka guud ahaan laga hadlo waaxda gaarka loo leeyahay warshadaha qaabilsan waaxda dhismaha waxaa ka mid ah warshadda samaysa sibidhka ee caaray ee ku taalla gobolka cali sabiix iyo warshadda kale ee sibidhka ee nayl warshadaha iyo kuna sameeya adeegga waxaa ka mid ah warshadda soo saarta fayblanshka ee house piper iyo warshadda samaysa bacaha warshadaha qaabilsan soo saarka cunnada ee dalkeenna ka jira waxaa ka mid ah warshadda caanaha ee ku taalla duuda iyo warshadda twin golf ee samaysa baasta maa'ida iyo warshadda samaysa daqiiqda ee nasma iyo warshadaha sameeya tamaad qasaaca ee kala ah tgm iyo maryama balse qormadan waxaan si gaar ah isku dul taagaynaa warshadaha sameeya biyaha ee ku yaalla dalkeenna iyada oo ay dalkeenna ka jiraan warshado badan oo sameeya biyaha waxayna kala yihiin warshadahaasi warshadda soo saarta biyo iyo warshadda soo saarta biyaha kristaal iyo warshadda soo saarta biyaha vitaal iyo warshadda soo saarta biyaha tajoora warshadda iyadu soo saarta biyo ayaa la aasaasay sannadkii labadii kun iyo tobankii waxayna ku taallaa gobolka carta gaar ahaan bikaa karantineef waxaana warshaddani ka shaqeeya lixdan qof iyada oo ay si dadbanna shaqo uga heleen boqolaal qof warshaddani biyo ayaa iyadu awooddeedu tahay inay soo saarto saacaddii laba kun oo kartoon oo biyo ah oo kartoonkiiba ay ku jiraan lix caagadood oo middiiba ay ku jirto hal dhibic shan litir oo biyo mineraal ah waxayna maalintii soo saartaa siddeed iyo afartan kun oo kartoon oo biyo ah
warshada samaysa biyaha Vital waxaa la aasaasay 15kii Fevriye 2017kii waxayna ku taalaa gobolka Carta gaar ahaan Bika Karantkad. Shaqaalaha ka shaqeeya warshadani soo saarta biyaha Vital ayaa dhan 40 qof iyada oo si dadbanna ay shaqo uga heleen 100 qof oo reer Jabuuti ah. Warshadani waxay awooddeedu tahay in ay soo saarto 2000 oo kartoon oo biya saacadii oo u dhigma 840,000 oo kartoon oo biya maalintii, iyada oo kartoonkiiba ay ku jiraan 6 caagadood oo midiba ay tahay 2 litir. Warshada soo saarta biyaha Tajora ayaa ah warshadii u horeysay ee biyaha mineralka samaysa ee laga dhiso dalka, iyada oo la hirgashay sanadkii 1980-kii, balse ay wax soo saarka biyaha ee warshadani ay hakad gashay waqtiyo qaar, waxaana dib loo soo anbaqaaday sanadkii 2008-dii, waxaana maareeyay warshadani samaysa biyaha Tajora shirkadda Inma Group. Warshadani ayaa awooddeedu tahay inay saacadii soo saarto 2000 oo kartoon oo biyo mineral ah, iyada oo ka dhigan in maalintii ay soo saarto 840,000 oo kartoon oo biyo mineral ah, iyada oo kartoonkiiba ay ku jiraan 6 caagadood oo midiba ay tahay 1.5 litir. Waxaana warshadani ka shaqeeya 70 qof, sidoo kale waxaa si dadban shaqo uga helay 100 qof reer Jabuuti. Warshadani samaysa biyaha Tajora waxaa kale oo ay samaysa reformi laga sameeyo caagadaha iyo furka caagadaha oo kadib u iibgeyso warshadaha kale ee ka jira dalka ee soo saara biyaha mineralka. Shirkadda Kubeish ayaa samaysa biyaha mineralka ee Kristal, waxayna biyaha ka soo saartaa ceelal ku yaalla badda agteeda, iyada oo sifaysa biyaha si badda. Awoodda warshadani samaysa biyaha Kristal ayaa soo saarta 3,000 oo kartoon saacadii, oo ka dhigan 270,000 oo kartoon maalintii, oo kartoonkiiba ay ku jirto 6 caagadood oo biyo mineral ah oo midiba ay tahay 1.5 litir oo biya. Waxaana ka howlgala warshadani Kristal 80 qof, waxaana si dadban shaqo uga helay 100 qof reer Jabuuti, balse waxay warshadahani ku yaala Jabuuti ee soo saara biyaha waqti xaadirkani qaarkood soo saaraan 3 qaybood oo qayb biyo mineral ah oo u dhigma 30% wax soo saarkooga awoodda ay warshadahani leeyihiin, iyada oo taas ay sabab u tahay biyaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo oo saameyn weyn ku leh suuqyada iibka biyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tusaale ahaan, waxaa dalka soo galay sanadkii 2016-kii 2,626 oo biyo mineral ah oo laga keenay dalka dibadiisa. Sanadkan ku jirno ee 2017, lixdii bilood ee u horeysayna, waxaa dalka soo galay 1,687 oo biyo mineral ah oo laga soo dhoofiyay dalka dibadiisa. Haddaba, si aan wax ugu ogaano in farqi uu u dhexeeyo biyaha lagu sameeyo dalkeena iyo biyaha ka yimaada dalka dibadiisa, waxaan booqanay shiibaarka cunnada iyo acabkaba ee xarunta lana si uu noogu iftiimiyo. Sida aad arkaysaanba, waxaa halkan oo ah qaybta reception-ga shiibaarka ee lana yaalla biyaha kala duwan ee ay sameeyaan warshadaha dalku iyo kuwa dibadda laga keeno. Waxaa laga goyn calaamada iyadu muujinaysa shirkadda biyaha samaysay si biyahan caagadahan ku jira loo geeyo shiibaar. Haddaba, natiijada waxaa nooga warbixiyey madaxa xafiiska shiibaarka ee lana, Cumar Wacays, wuxuuna yidhi sida tani: waxaan Naasir imika farsamo yaqaanadii baana soo gaarsiiyey biyo laba nooc oo biyaa, mid waddanka gudihiisa lagu sameeyo iyo kuwa dibadda laga keenaba ayayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad eegtid ood leegtid oo maaragtay dhandhankoogii iyo aad leegtid. Hayo bal khawran wallahi dib dii wasu kamaani wax farqiyan ogaan karaa wax farqiyan hadal kare si jirta maaha. Hadaba waxaan ku sheegayaa in labada nooc ee biyahaay ka dadan oo ay go dib natiijooyinkii
ان كسو بحي شيباركا اني سغال بقوليشن ويهي بيو ودنكا لوو سمييو سغال بقوليو تدبا ويهي بيي ديبد لا كيناي اي ماركا خيركا ادونكا لو ايغاي شيباركي لوو سمييي اي لبدوبا قانونكا ادونكا ويالي كودلكا ويالاي اي اي دبقيان لبدوبا هدا لا سيغو غوداهانين ان النتيجه دموت هي معدمتا اي كوجيرتاي inay biyaha ma aragtay ay wadanka lagu sameeyay 905 halkan lambar kan qaaf ee wataay ay 900 dabiic ah yihiin biyaha dibadda ka yimaaday waa biyo yaku lamini galisiy aan ban macdanta lama aanayo macdanta loo hagaajiyo lagu biirbiriyay dana waxa yeelay in san soo sheegayba waa dalal iyo ku warshado hoog ay badan yihiin oo mootay biyada wixii ku dhacayay wax pollution la yiraahay laga nitwayeenayo maaraynta laga hagaajinayo laga nadiifinayo dib loo tirinayo dib hadana loo macluumeenayo weey biyayaal waxa jira maaraynta u khaasa yahay dibadda looga yimaaday ay ganacsadeed u taakeenan u khaasa arurta oo buugno ku soo qoratay waa biyooyin mootay hadda la eego macdanta ku jirtay iyo waxa ka sameysan waa biyo ilmihi loo hagaajiyay oo moqtay koritaankiisi iyo macdanta ku jirtay koritaankiisi iyo la socoto moqtay valerada hagaajiyeen macdanta ku jirtay laakiin biyaha wadanku iyo waxa lagu qorin wax yeelay waa biyo dabiici ah waxba ma noqonayaan lama baahna inay dib loo hagaajiyo inay warshadeen kala la mariyo ma baahno waa wax moqtay halkay maaragtay warteen biyaha dibadda ka yimaadaaya ka loo hagaajinay macdanta loo baaleerada loo ekilibrinayo tan waatu iska sameysano mootahay in tayadu ay fiican tahayba oo tayada la hagaajiyo wax laga bedelo aanu baahneyn wadaba isku geeyo waxa muuqata oo maragmadoon ah in haba yaraatee wax farqiya oo dhinaca tayada ay u dhaxeyn biyaha ay sameeyaan warshadaha dalku iyo biyaha laga keeno dibadda iyada oo ayba tahay in biyaha ay sameeyaan warshadaha dalku laga soo saaro arrada dihin ee dalkeena ee ay ku yaaliin ceelasha biyuhu hadaba wadani miyeyna ahayn in aad door bidid iibsashada biyaha lagu sameeyo dalkaaga kana qayb qaadatid horumarka iyo shaqo abuurka wadankaaga waa tahay horumadaas ballaaran ee aan ka soo diyaarinay ee qaybta ka barnaamijka hanaqaadka iyo horumarka iyadoo qormadaasi ay tahay mid aan guud ahaan baan kaga warramaynay warshadaha ka jira dalka iyo ku soo saara biyaha oo 4 warshadood dhan haddaba waxa kale oo istijooga marti noogu aysagna oo halkan aan su'aalo ku weydiin doonaa xogayaha ee wasaaradda ganacsiga mudane Cali Daawud Cali habeen wanaagsan habeen wanaagsan Mustafa horta wad mahadsantihiin inaad soo dhaweysteen iyo barnaamijkani soo bandhigteen Ali adiga horta waxa halka fadhiyay gudoomiyaha rubta ganacsiga ee Djibouti Yusuf Muuse Dawale qormada imikana waa la socotay bal guud ahaan maxaa kaaga soo baxay qormada iyo wareysiga Yusuf qormada iyo waxa ay dareema waxa weeyaan horta farxad iyo sharaf wadaneed inay anuu wadankeenu maanta karti uu leeyahay wixii muhiim ah ma aragtay bulshada sida biyaha kale talabaadna di horumarkana ayay ka mid tahay Mustafa oo wixii lagu karto horumarka wadanka marka iqtisaadiyan la eego tasaaxadna waxay ku tusaysaa Mustafa ma aragtay tacabkan iyo siyaasadeed ee intaaso ma aragtay laga soo shaqeeyay oo la soo barnaamij siyaasadaha la soo bandhigay iyo sharciyada la soo bandhigay inay la meel la gaarsiiyay
waan tahay in aan cali aan intaas hadan u geeyno su'aasha ugu horeysa oo aan cali weydiinay waxa kale oo aan la xiriireynaa mid kamid ah isaguna amba ahmed nur oo ah kamid ah maareeyasha shirkada soo saarta biyaha tajora oo aan halkani aan ku weydiin doono su'aalo dhowr ah oo macna ka bixin doono wax soo saarka warshadan iyo sidoo kale su'aalo gudahaan farabadan habeen wanaagsan ahmed may maqasha waxaan isku dayaynaa in aan khadka telefoonka aan ku helayno in aan macno aan ka bixino qormadaasi aad ka xiisaha badan run ahaantii aan ku soo marnay warshadaha wax soo saar ee dalkeena ka jira iyaka oo guud ahaan iminka ah afar run ahaantii ay awooddooda wax soo saar ay aad u ballaaran tahay waa tahay naasir waxaan usoo gudba dhacaynaa dhinaca iyo khadka telefoonka ee axmed nuur oo kamid a maareeyaasha shirkada samaysa biyaha tajora habeen wanaagsan axmed habeen wanaagsan walaal habeen wanaagsan su-aasha ugu horeysa inaan halka kaa weydiinayno waxa ay tahay awoodda wax soo saar ee shirkada inma group ee soo saarta biyaha tajora inteeba ay leegtahay horta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هرت دمان تيم باواد ما تسنتين سعد نوغو سو دويسين برنامج كني قالي قاها واناكسن دادي هنا يسين مسؤولين كنا كسو قيب قشي آدي آد أياد ما تسنتين دمان تيم إن شاء الله هذا نصور نقطة أود أما أن كير هو الرئيسيو يعني ان ستوريغا اما يعني سي اي ان ونقنا يعني نظام كي كو بلابنتي ان تبديها تجوره بيها تجوره تو حويان ان كو فان ان اميكا اي مر هربا ان يهين بيه او غوريي اي لغا سميهي جمهوريه جيبوتي ان الا تديديو ان يعني كفرانسيسكي ميلها ايا لغا سميهي شركه دي غوريسي اي بيو ها لغا اساسي ayaa ilaahay subxaana wa tacaala annagana duldejiyey oo hakad ku dhacay oon anagu bilownay 2008-dii ninka maalqabeenka ibraahim saciid axmed doota uu bilaabay uu madaxweynuhu ilaahay khayra siiyo uu siiyey uu ninkaasina halkaa u yacnihi maalkiisii u geliyey isaga oo gobolka uu dheer yahay ayuu taasi markaasi uu ka hirgeliyey uu mar labaad u aasaasay inay noqoto tajuura wax nool oo waddanka soo gasha biyihii haddaanu soo noqdo su-aasheeda wax soo saarkayga horta iyo kabashitigayga ay leedahay warshad aad u weyn yahay waa warshad talyaaniya ilaa 8-40 kun ayay soo saari kartaa haddii la isticmaalo oo laga shaqaysiiyo oo dee marketingi iyo marketki wax laga iibinayo loo helo ayay soo saari kartaa maalintii kastaba axmed waqti xaadir kase imisa ayay soo saartaa warshadiinu biyaha samaysin wallaahi waqti xaadirka iminka 500 intaan ku sheegay oo aan ku qiyaasayo ilaa 14 kun ilaa 16 kun waqtiyaasha xagaaga oo kale ayuu aad u ziyaadaa yacnihi iibku iyo wax soo saarkuba labaduba marka taasa ayaa ilaa 16 kun ayaan gaarsiinaa oo imiga soo saartaa ilaahay fadliga subxaana wa tacaala waxaasina suuqay gashaa si wanaagsan buu socotaa dhinaca suuqa biyaha tajura kaalin intee leeg bay kaga jiraan suuqa wax iibsiga ee jabuuti wallaahi ani waxaan ku odhan karaa kaalinta koowaad ayay ku jiraan insha allah alxamdulilah waxa kale oon axmed aan ku weydiinayaa door intee leeg ayay warshadan soo saarta biyaha tajuraah ee shirkada inma group ay ka gali kartaabaad odhan kartaa horumarka dhaqan dhaqaale dalkeena wallaahi alxamdulilah waxay ka gelaysaa oon isleeyahay meel wanaagsan leenow tajora imiga biyaho kalihaata annagu waxaan kaga horeynaa alxamdulilah shirkadaha kale shirkadaha kale preformiga ama furarka dibaddii ka keensadaan saanagu alxamdulilah halkan magaalada jabuuti ayaan ku shameynaa bikaduus ayaan ku leenahay 2 shirkadood oo shirkad furka soo saar furarka soo saarta iyo preformigan biyaha ama botalka ama lagu sameynayo caagadda
iyadoo buudara ayaanana u ka keennaa dibadda halkan ayaan ku samaynaa oo warshado waaweyn oo jarmalka qaybna ka siibsan qaybna shiinaha ayaa biikaduus yaalla dad halkaana dee waxaa shaqo abuur ayaa ka socda dad dibadda ka yimiday ayaan keennay markii hore imigana dadkii reer jabuuti dadkii dibadda ka yimiday waa noqdeen intii badnayd dadkii reer jabuuti baa imigana hawshii la wareegayay inta badan marka waxaan u arkayaa inaa imiga shirkadaydaas oo annagu aan ka hadlayo shirkadda yacnihi tajora inay horumar wanaagsan iyo dad wanaagsan ay yacnihi guryo badan ay dabka u shido ilaahay fadliga subxaana wa tacaala ayaan rajaynaya ay horumarka aada uga qayb gasho axmed nuur biyaha dalka hinta aad dalka gaadhsiisiin marka laga yimaado shirkadiinu awood ma u leedahay in biyahaasi ay dibadda iyo dalalka degmada amba jaarka aad gaadhsiisiin aad iyo aad waan u leenahay inaan dhammaystirno jamhuuriyadda jabuuti dhammaan guri kastaba laga cabo insha allah iyo magaalo kastaba oo waddankeena ku taalla iyo wadamada jaarkaada laakiin waxyaalo dee meesha hor yaallaa jira oo dee taasina oo dee in laga sheekaysto oo laysla fariisto oo dee imiga waxay nagu xeeran waddanka halkan xaggan waxay naga xiga soomaaliya ama somalilan xaggan kale waxay naga xiga etoobiya oo dee 100 million haddana waxay u baahan tahay dee istaraatiijiyad in la wada dhigo annaga iyo shambarta commercyga iyo ganacsiga iyo dowladda dhammaan sidii bal inaguna wax soo saarkeen aan dibadda ugu saarnay annaguna awood baanu leenahay inaan magaalada oo dhan iyo waddanka oo dhan gaadhsiino iyo waddanada jaarkaaba aan kafayno ama gaadhsiinada su-aasha ugu dambaysa axmed nuur adigoo ka mid ah maareeyaasha shirkadda inma group halkan waxaa nala jooga xogeeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga maxaad baaq u diraysaan amba aad ka codsanaysaan wasaaradda ganacsiga wallaahi waxaan ka codsanaynaa horta aad iyo aad ayay ilaahay khayra siiyo ayay u garab joogaan warshadaynta iyo wax soo saarka iyo horumarkaba dowladda dhammaan ugu horeeyo madaxweynaha ismaaciil cumar geele xafadahullah allah xafido iyo wasiiradiisa iyo dowladda oo dhan iyo rugta ganacsigaaba waxa weeyaan istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan in kor loo baco oo dadku ay helaan warshada ay ka shaqeeyaan warshada hadday yimaadaanna inay dee wax soo saarkiiba badan dadkiina shaqo abuur badan ayay ka heli doonaan marka waxaan ka codsanayaa anoo aada u qadarinaya yuusuf in ay ku dadaalaan oon annaguna la garab dadaalo imiga waddankeena waxaa degan intaasoo baas ayaa jira baaska maraykanka ka faransiiska shiinaho imiga yimiday talyaanigo joogay isbaaniya wax badan baya jooga in raggaana dee aan ay ku qanciyaan iyagiiba dowladdii ama shambadeer samasigiiba in ay ku qanciyaan inay isgarab dhigaan biyahay dibadda ka keensanayaan iyo biyaheennani leeno biyaheennani waxaan u arkaa biyaha iyaga inay biyihii ugu wanaagsanaa yihiin leeno tajora waxaa loo doortay halkaa looga dhigay ama biyayaasheenna waddanka oo dhanba waa waddan yacnihi uu ku yaryahay waxaan dee adduunyadu qiiqa badan iyo waxyaalaha warshadaha badan wuu ku yaryahay waaba imigaabaan bilowbannahayba marka waxaan ka baryaynaa ama insha allahu inaan ka wada shaqayna aan rabnaa oo weydiisanayaa weliba yuusuf inuu nagala shaqeeyo in baasaskaasi in ku soo batay waddankeenna hadday naga qaataan bal qayb kelihaaga inta aan maanta nahay 4 warshadood ee la keenay halkaasi in 4 sanadka dambe ay ku biirayaan baan ogahay marka inay taa nagala shaqeeyaan aad iyo aad baad run ahaan u mahadsan tahay axmed nuur oo ka mid ah maareeyaasha shirkadda inma group ee soo saarta biyaha tajura ayuu naasro ahaa si wanaagsan ayaa aad u maqlaysay mudane cali daa-uud waxa uu yahaa maareeyaha shirkadda inma group oo iyadu soo saarta biyaha tajura mudane adigu waxa aad halkan u joogtaa waa xukuumadda ee jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan wasaaradda qaabilsan ganacsiga maxaad ka leedahay weerahan kasoo ifbaxay isagu maareeyahan warshadda inma group ee tabiya tajuro soo saarta halkii hore waxaa isaguna hadlaybay ahayd mid ka mid a maareeyaasha warshadda iyadu biyaha biyo soo saarta adigu cali daa-uud ahaan ma aaminsan tahay awoodda wax soo saar ee biyaha
murshadaha ku yaala dalka jamhuuriyadda Djibouti in ay ku filan yihiin dalka sidoo kalena loo dhoofin karo dalka degmada. Way mahadsan tahay Nasiro, jawaabkaagii aad baan anigu haddii aan wasaaradda ganacsiga aan ka hadlayo kartida shirkadaha biyaha waynu aragnay, waan evaluenay kartidoodana way kordhisaa sanad walba way kordhisaa. Waxaana ku aragnay nidaam tartameed ayaan u bandhignay annagoo haddii aan nahay wasaaradda ganacsiga. Tartanka suuqa ka dhacay waxaynu aragnay intooda badan inay tahay afarta shirkadeed ee Djibouti, warshadaha Djibouti, biyaha Djibouti inay ku badan yihiin maxaa la yiraahday suuqa. Talabaadna Yusufo, haddii aan ka sheekeyn lahaa kartidooda inay dibadaha wadanada jaar keeni iyo kaadhaxadhogalo khadka telefoonka ayaa si toos ah loogu jiraa. Alo, asalaamu calaykum, halkeed ka soo hadlaysaa? Waa tahay Naasir. Alo, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa. Alo, waan ku maqlaa si toosa. Ayaa igu jirtaa barnaamijka Hanaqaad oo cadadkiisii koowaad maanta aan ku soo qaadanay biyaha dalka jamhuuriyadda Djibouti gudaheeda lagu sameeyo. Horta waa Axmed Nuur, way maqlaysaa? Axmed Nuur, si fiican ayaan kuu maqlayaa. Walaal, codkii ugu dambeeyey ayaan anu hadda ka sheegayaa xukuumadda iyo dadkaba. Waa tahay. Horta waxa weeyaan anagu waxaan Tijoora, waa gobol dheer waxa weeyaan oo aad iyo aad u dhibaato badan. Baabuurteedu aad bay u dhibaatooda halkaasi markaa transportka laga soo qaaday. Haddana annagoo ka soo qaadina halkaasi waa aad u dhibaataysan tahay. Ayaa biyaha halkan lagu sameynaya Djibouti iyo annagu isku mid un baan nahay, TV baan bixinaa. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in ilgaara lagu eego Tijoora, lana waxaan halkaasi halkaa maalgelinay. Waa meel gobol dheer oo transport ku baxayo oo howlo badan ku baxayso. Taasi waa taan ka codsanayo dowladda oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geele xafidahullah. Dadkana waxaan ka codsanayaa waxa lagu sameeyey waddankeena inaan ku faano, waxay duntaba ha noqoto, biyo ha noqoto, ama masaamir ha noqoto oon anagu samayno, ama caana ha noqdaan, ama qof kastoo reer Djibouti wuxuu sameeyey, ama baasti iyo plastic ha noqoto. Wadanadu waxay ku faanaan, ay dadku ku faanaan wadankooga waxa lagu sameeyo. Marka waxaan ka codsanayaa dadkeena Djiboutiyaanka inay ku faanaan waxa wadankeena lagu sameeyo, ay awlowiyadda iyo ta ugu horeysa ay ka siiyaan waxa kale ee dibadda inooga imanaya. Wajazaakumullahu khayr. Aad baad umahadsantahay Axmed Nuur, bulshada reer Djibouti way ku maqashaa. Sidoo kale Cali Daa'uud oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo mas-uuliyiintii wasaaraddaasi ka mid ah ayaa sidoo kale isagana halkan nala fadhiya. Si wada waxaan doonayay inaan yara koobo un ma arag markaan laga sheekeynayo warshadiinta sidinta markaa laga sheekeynayo si fududo loo gaaro maaha. Waa muddo badan oo laga soo shaqeeyey siyaasad horumar iyo sharci laysku keenay weeyaan inaa heerka waxaa heerka gaarsiiyey ma garatay wadankeenu maanta inuu wadanadii wax sanicisay ka mid tahay maanta. Waxay annagu haddii wasaaraddii ganacsigii aan nahay waxay u biirinayso warshadintu waxa weeyaan kow
qiimadahan suuqana way u qiimad yar tahay. Talabaadna dee dowladduna way u dhib yaraynaysaa, waayo waxaan la yidhaahdo inflation importegan cunto daruurigii iyo ku qaaliyeynaysay shacabka ayay ka iridaysaa. Talabaadna haddii aan ku yaro biirin lahaa dee waxaan usoo noqonaynaa in macnaha dheer ee aad u joogtid in khadka telefoonka ayaa si toosa waan ku maqalnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga ayaa halkaad ka soo hadlaysa? Waa tahay Cali Daawud, adigoo ah xogeyaha guud ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga, adoo sii wata macnaha markaan dhameeyey Nasrow. Talabaadna waxaa wadankeenu wuxuu ka mid yahay ururada wadanada ee kumeysa noqotaya haddii de kasii dheeraano OMC, Organization Mondial de Commerce la yiraahdo, oo laga sheekeysto wadanadu siday ganacsiga dhexdooda siday u kordhin lahaayeen iyo shicib wadanadooda siday waxtar iqtisaadeed noqon lahayd. Taasoo ah wadanada waxay ku wada dadaalayaan inay wadankooga warshadiinta inay xoojiyaan oo adkeeyaan, waayo taasi la-aan tula la komersin karayo ma jirto. Biyo noqotaya, wixii cunto duriir noqotaya inay jirto ayaa inta badan laga sheekaystaa oo lagu heshiiyaa siyaasadda iyo qaanuunka iyo sharciga wadanada ka dhexeen lahaa. Ali, su-aasha saddexaad ee kuweydiinayna waxay tahay xogeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga, waxaa jira suuqa barwaaqa sooranka ee wadamada COMESA oo jamhuuriyadda Jibuuti ay hubin aada u firfircoon iyadu ay ka tahay, iyada oo wax iibsiga dalalkaasi hubinta ka COMESA uu yahay mid haddii aan usoo noqono su-aashaasi aad weydiisay xogeyaha guud, waxaa khadka telefoonka si toosa adiga oo magacaaga ku bilaabaya iyo halka aad ka soo hadlayso kusoo dhawow barnaamijka Hanaqaad. Alo, waa ku maqalnaa sif magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faisal Maxamed Xaashi, maareeye Cristal warshadda Tabisma Kubesh. Waa tahay Faisal, sida aad la socotidba barnaamijka Hanaqaad cadadkiisa koowaad oo ah maanta waxaan ku soo qaadanay barnaamijka ah in la horumariyo wax soo saarka dalka, waxaana ay tahay waa biyaha dalka laga soo saaro idinku aad qayb ka tihiin. Bal waxa aad nooga warantaa biyaha Cristal, warshadda Cristal wax soo saarkeedu intee baa uleg? Bismillaahi raxmaani raxiim. Cristal waxay ka kooban tahay warshadda Etablissement Kubesh weeyaan 2011 baa la aasaasay. Kubesh waxyaalo kaloo badana uu sameeyaa jirta sida kookaha iyo barafka oo kamid ah. Cristal laakiin waa shirkadii ugu dambeysay ka yarayd markaa 16 sano oo waqti iska badana ayay shirkadaasi jirta. Wax soo saarku waxa weeyaan 44,000 oo baag baan maalintii amba karton ayaan maalintii soo saarna. Caagadahan samayno waxaa kamid a caagada waaweynka litirkiyo barhka, caagada nus litirka ah, iyo caagad weyn oo bonbon amba 20 litir ah. Waa tahay awoodda waa aad tilmaamtay, bal waxa aad sidoo kale annaka iyo bulshadaba noo iftiimisaa shaqaabuur intee leeg ayay samaysay warshadda Cristal? Cristal wallahi shaqaabuurkeygu aad wax la koobi karayn weeyaan, oo bulshada Jabuuti aad bay cid walba u garanaysaa.
waxaan leenahay magaalada Jabuuti oo dhan marka la tiriyo ilaa 92 bakhaar amba megadepo oo lagu kaydiyo biyaha marka warshada ay ka soo baxdo kadib 92 ka iyaguna waxay u sii gudbiyaan biyaha 3000 oo dukaan oo magaalada Jabuuti ilaa gobolada wadanka ku faafsan waqooyi iyo koonfurba dadka marka la isku wala geeyo ilaa 10,000 oo qof in gaaraysa iyay magaayay shirkadaal shaqaalaysiisa aan waa tahay aan mudane Faisal waxa aad tilmaamtay in ay warshada kristal ee biyaha kristal soo saarta in run ahaantii awooddeedu aad u weyn tahay oo ay soo saari karto 27,000 oo kartoon maalintii iminkana in 30% wax soo saarkeega ay soo saarto waqti xaadirkan maxaa ay tahay sababta keentay in aad 3 qaybood oo qayb aad soo saartiin wax soo saarkii run ahaantii awoodda warshadu inta ay ka weyntahay بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeyaan horta in cid walba ay ogaato rajabuusiya waxa weeyaan wixii wadankaaga ka soo baxa marka mudnaanta siisidiye warshadihii shaqaale badan ay qori karaan oo warshadii warshad kale lagu soo dari karaa oo sidaa horumarka lagu gaadhi karaa marka horumarku waxaan odhan lahaa gacmaheenu ku jira tan waxa keensaday sidaasi 30% in biyo badan horta wadanka ay soo galaan wadankeenna wadan iska kooban wixii marka maadaama kooban yahay oo warshad biyo badan wadankii imanayo warshadihii wadanka ku yaalay ciriiri bay gelayaan si ciriiriga looga saaro inay markaa bulsho weyntii ay fahanto in lacagtan ay ku iibsanayaan biyaha dibadda laga keenay inay tahay lacag dibad loo diray laakiin hadduu qofku markaa biyihii wadankiisa mudnaanta siiyo lacagtii waxay gelaysaa wadankeenii shaqaalayntii iyo wixii o dhan iyo ka qayb qaadanaysa waa tahay mudane Faisal haddii aan ku sii socno su-aalahan ugu tala galnay in aad idinka weydiino wax soo saarkiina iyo warshadihiina door inteleg ayaabay shirkadiinu ka qaadataa horumarka dalka haddii ay noqoto isgarabtaaga dadka hayntooda hoosayso iyo sidoo kale meelaha badan ee u baahan in bulshada laga garab joogsado sidoo kalena horumarka qaybka waa kaalin aad u weyn weeyaan shaqaalaha inta toos un uga shaqaysa saan carabka ku soo dhuftay 80 qof weeyaan rag iyo dumarba ka kooban iyadiyoo la iloobeen dadka baahida gaarka qaba waxaan nahay shirkada quraatay waxaan u malayn 4 warshadood ee wadanka ka jira biyaha sameeya dadkaana iloobin oo dadkaana shaqaalaysiisa 92 bakhaar ee wadanka ku yaalay iyo 3,000 ee dukaan waxay shaqaalaysiinayaan baan marka hore carabka kusoo dhuftay ilaa 10,000 oo qof cid gaadhaysa dadkaasina xaasaskay leeyihiin iyo intaa dhan marka laysku sii wala daro qof walba xisaabta uu ku dhufan karaa uu eegi karaa marka kaalinta ay shirkadu kaga jirto maxaan ku idhaahdaa horumarka wadanka waa kaalin la koobi karayn weeyaan ugu dambeyn codsi maxaa aad u diraysaa bulshada reer Jabuuti ee sida tooska ku daawanaysa sidoo kale halkan waxaa ku sugan xogayaha guud ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga isagana maxaa aad leedahay bismillaahi raxmaani raxiim horeyaha guud waxaan u sheegi lahaa waxaa horta horumar lagu gaarayaa warshado in wadanka la warshadeeyo alxamdulilah wadankeenu si fiican buu u socdaa ilaahay lagu mahadiyo weeyaan warshadaha waxay u baahan yihiin la garab joogsado waxaa lagu garab joogsan karana waxaa ka mid ah in cashuurta la dhimo cashuurtii hadday tahay marka warshad jiida lasoo iibsado hadday tahay warshadii oo la gargaaro laga naaqusto cashuurta biyahan aan iibinayn oo kale matalan waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in made in Jabuuti amba waxyaalihii wadanka lagu soo saarayay hadday biyo yihiin iyo hadday wax kale yihiinba in dadkeenii reer Jabuuti ay aad horta waxa ay mudnaanta siiyaan dowladduna ay wixii dibadda laga soo qaadayay waxaan wadanka lagu sameynaya ciriiriga gelinaya ay ka qabato siday kaga qaban karayso hadday cashuur tahay iyo haddii la mamnuucid la yaraynayo amba ay tahay ta kale 3aad aan ku dari lahaa marka waxa weeyaan iyaduna oo warshadaha lagu ag joogsan karayo in wixii tamarta warshaddu ay isticmaalayso energiga wixii loodhanayo tamarta
horaan aday tahay in la rasiisiyo warshadaha warshado dadka ay cunayaan aad u weyn yahay marka hadii halkaa laga rasiisiyo ninkii wax soo saarayay wuxuu ku soo saarayay caagada biyaha wax dhiman amba qiiman maa kusay noqonaysaa marka iibitaankiina uu fududaanayaa markaasiyo qiimo dhiman bay bulsho weyntiina ay biyihii ku helaysaa ta ugu dambeysay bulsho weynta waxaan u diri lahaa iyadana in ay horumarka waddanka iyo shaqo abuurkuba ku jirto in wixii waddanka lagu sameynayay inay bulsho weyntu ay mudnaanta siiso ay isticmaasho oo wixii dibadda laga keenayay marka aan kusoo aragnay imika barnaamijkan waa tii laana la geeyey laboratoarku shilbaarka uu ku sameeyey waa kay sheegeen biyihii dibadda laga keenayay iyo biyihii waddankeena lagu sameynayay tamartoodu amba tayadoodu isku mid yihiin shirkadaha oo dhanna tayadoodu maadaama ay biyihii fiican yihiin annaka kristaal oo kale matalan waxaan leenahay normigii internationalka sida shatitepegii izogii fssgii intii oo dhanba waan haysanaa marka lama odhan karo biyo dibadda laga keenayba kristaal ka wanaagsan oo kale matalan lama odhan karayo taa ilan wixii kuwa kale haysteenba annakuna waan haynaa marka taasi waa tii bulsho weyntaan ka dalbanayna ta kale u dambaysa waxa weeyaan wadanada waddankeena ciidamo badan baa degan ciidamada dowladdu waxay odhan karaysaa oo ay ku qasbi karaysaa amba ku tirtirsiin karaysaa in ay biyihii waddanka mudnaanta siiyaan wixii waddanka lagu sameynayay jabuuti fers program caynka ayaa jiray ahayd in programka horey loo wado oo waxa faa'iido badan iyo bulsho weyntiina ka helaysaa oo shaqaalayeen badan baa soo bixi doonta marka horumarka iyo shaqo abuurkuba halkaabu ku jiraaban leh aad iyo aad baad u mahadsan tahay faysal adigoo oo ka mid ah maareeyaasha shirkadda kubeesh ee soo saarta biyaha kristaal nasrow faysal ayuu ahaa oo ahaa maareeyaahii saddexaad ee warshaddaasi biyaha soo saarta kamid ah iyada oo qaybtii ugu horreysay ay haddii toole gabagabo ay ku dhowdahay maxaa allah siraacin mustafa waxaan u dhaafaynaa xogeyaha guud ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga mudane cali daawuud waad maqlaysay faysal maxaa kaaga soo ifbaxday waa dareenkaygu waxa weeyaan inay shirkaduhu biyaha inay maanta dareenkooga inuu xagga siyaasadda iyo qaraarka dowladeed inuu fiican yahay suuqa suuqii tii ugu horreysay suuqa jibuuti inay xoojiyaan inay gaareen ayay is arkayaan maantana waxay nasoo gaarsiinayaan ina weydiinayaan inay sii ballaarsamaan ayay doonayaan ay rabaan wadanada kale biyaha jibuuti loo keenayo kale sidaa si leeg inay ganacsiyo jibuuti inay iyakuna kartida exportationga la leeyahay inaan garab joogsano oo in baahidooda iyo wixii ka dhiban iyo inaan la qabano ufududan aad iyo aad baad umaadsantay cali daawuud intaankan nasrood mahadraacin waxaa halkan ka muuqata oo cad mustafow in gebi ahaanba uu caddeeyey mudane cali daawuud oo ay dowladdu diyaar u tahay garab joogsiga in ay garab joogsato warshadaha dalkeenna ku yaala ee soo saara biyaha oo aan maanta cadadka koowaad aan ku soo qaadanay waxaana looga baahan yahay bulshada reer jabuuti iyakuna in ay kaalintooda ka soo baxaan oo ay u hiiliyaan waxa dalkooga lagu sameeyo oo aan maanta ka hadlaynay biyaha dalka lagu sameeyo nasir cali daawuud aad iyo aad baad qur-aan kaaga mahadcelinaynaa sida aad waqtigaaga noo siisay adigoo ah xogeyaha guud ee wasaaradda ganacsiga aad iyo aad baad umahadsan tahay waa tahay daawadayaal waxa aan weli aan ku sii soconnaa uun barnaamijkeenan hananqaadka iyo horumarka oo ah cadadkiisii koowaad balse waxaan galaynaa qaybta u dambaysa
aan barnaamijka intaan qaybtaasi aan gelin dhinaca shifir de juurka intaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii hanaqaadka iyo horumarka anaka oo ka cudur daaranayna qaybtii kale ee dhinaca kaabayaasha horumarka dhaqaale oo aan ku soo qaadanay dhumahaasi gaaska balse uu wasiirkii tamarta iyo waxyihii kale ee hawshaasi ay khuseysay ay hawl shaqo ay dalka dibaddiisa uga maqan yihiin oo ay waqti aan u heli weynay inay halkan nagu soo gaadhaan intaas baa ugu dambeysay naasin intaan gudaan barnaamijka ka bixin maxaa gabagadi aad raacin gabagabi ahaan waxa aan bulshada reer jabuuti aan u darinaa dhammaan in ay si toosa ugala socdaan jimco dhaaf barnaamijka hanaqaad oo aan jimco walba aan kusoo qaadan doono cadad aan runahaantii aan ugu talagalnay in aan bulshada uga iftiimino horumarka baaxadda leh ee jamhuuriyadda jabuuti ka socota muwaadin ugu dambeyn waxa aan ku leenahay waad la socotaa waanad ku qanacday baan isleenahay in aad u heliso waxa dalkaaga lagu sameeyo aad iyo aad baa mahadsan tahay mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta ku sugan istuudiyoga TNT-ga oo iyo ku sii hawl kara uga qayb qaatay in barnaamijkaasi uu si toosa uga baxo telefishinka labaad ee RTD waxaa kaloonu mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii halkan noogu imatay ee su-aalaha aan ku weydiinaynay iyo cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadatay barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan ka tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulansi